أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. soo dhawaada soomaaliya soomaaliya soo dhawaada walaalayaal gacmo furan ku soo dhawaada waa walaashiin idil cabdullaahi farmaajo oo idin leh gacmo furan ku soo dhawaada. Miyay maqashaan? Miyay maqashaan? Soo dhawaada walaalayaal soomaaliyeed meel kastaa joogtaan gacmo furan ku soo dhawaada. Way maqashaan Soomaa? Soomaali Maxamed ay way maqashaan Soomaa? Way maqashaan Soomaa? Masha Allah, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal Soomaali, soo dhawaada. Dhegeysta warkaan idaacaddan dhegeysta Turkiga waa Ibrahim Karakoori waa si isaga ilaalinaya dowladaha galbeedka ah oo uga foojigsan yihiin baan idinku soo celinayaa mar kasta markaan soo galo waa idin dhegeysiinayaa. بسم الله الرحمن الرحيم وعنو وناكسان داو دا ميل والبوه جوتيد كسو دوو برنامج كفرنقين تا سياسة دي عرمها سردونكا برنامج كا انت بدا وحان كو ايق دونا معلومات غارحانة دو كو سابسان weerarada kusoo food la dawladda Turkiga maxay yihiin dhowrka weerar ee la doonayo Turkiga in lagu qaado ka hor sanadka 2023 waa goobaha meelaha bartilmaameedka oo wadamada reer galbeedka ay doonayaan inay ka weeraraan dalka Turkiga yeyse u adeegsan doonaan maqaal dheer oo Ibrahim Karagul uu ka qoray arrintaasi ayaan barnaamijka kugula wadaagi doonaa waxaa kaloo aan ku ogaan doonaa suuragal ma tahay in weeraradii dhanka diblomaasiyadda ahaa ee lagu tijaabinayo dawladda Turkiga inay ugu horreyso qorshayaasha lagu doonayo in lagu weeraro Turkiga arrintaasoo idil ayaan ku falanqeynaynaa barnaamijka kusoo dhowo mar kale maracadda show fadlan i saar muuqaalka la wadaag saaxiibadaada kana dhiib aragtidaada macluumaadkan halkan kusoo gudbinayna aad baad u mahadsan tahay qoraaga reer Turkiga Ibrahim Karagul ayaa maqaal xasaasi ah waxa uu ka qoray qorshooyin halis ah oo uu sheegay reer galbeedka inay u diyaariyaan dalka Turkiga si loo curyaamiyo gabi ahaantiisba ka hor inta aan la gaari sanadka 2023 markaasoo Turkiga uu ku xisaabtami doono inuu ku xiroobo cunuqabateynta meelo badan ka saarneyd muddo ku dhowaad 100 sano ah sidoo kalena la doonayo doorashooyin qaraneyn ay ka dhacaan dalka Turkiga Ibrahim Karagul waxa uu shacabka dalkaasi Turkiga qoraalkiisa iyo dowladdaba uu ugu iftiimiyey hagardaamooyinka iyo dhagaraha reer galbeedka Turkiga uu soo abaabulayaan kuwaas oo laga soo abaabulaya dhanka dibadda iyo gudaha dalka Turkiga waxa uu Xuseen dhowrkii toddobaad ee la soo dhaafay si gaar ahaaneed fagaarayaasha dalka Turkiga ay ka dhaceen dhacdooyin aad loola yaabay gaar ahaana weerarada kooxda BKK iyo qorshayaal kale oo la doonayo in la isaga horkeeno shacabka Turkiga iyo hoggaanka madaxweyne Erdogan qoraalka Ibrahim Karagul waxa uu ku yiri waxaan sidoo kale aan aragnaa kor u kaca weerarada abaabulan ee qatarta ku ah argoosiga iyo burburinta dalka Turkiga weeraradani abaabulan oo si ballaaran loo maamulayo si ka baxsan dhaqanka xeerarka siyaasadda hindisaha tartanka iyo sidoo kale u diyaargarowga doorashooyinka qaran ee dalkeenna ayaa uu yiri Ibrahim Karagul waxaa kaloo qoraalkiisa uu raaciyay taariikhda siyaasadeed ee dalka Turkiga weligeed lama arag xilli sidaani oo kale ah iyo iskaashiga burburka ee la doonayo in loogu soo baxaysto dalka Turkiga xitaa xilliyada afgambiga iyo xilliyada gaarka ah luqadda siyaasadda hoos uma aysan dhicin heerkani oo kale ayuu yiri Ibrahim Karagul oo maqaal dhinacyo badan taabanaya ka qoray dhibaatooyinka iyo hagardaamooyinka Turkiga loo maleegayo waxaa kaloo si aada uu kaga hadlay bartilmaameedka dowladda Turkiga waxaana uu sheegay in ujeeddada laga leeyahay ee tahay inay bartilmaameysanayaan aasaaska jamhuuriyadda Turkiga iyadoo adeegsanaya magacyo xisbi siyaasadeed waxa ay wadaan qorshe la doonayo in lagu burburiyo hay-adaha dowladda
ibraahim kale guul isaga oo ka hadlaya meelaha ay reer galbeedku ay ka bartilmaameysanayaan dowladda turkiga wuxuu si gaar ahaaneed u xusay in bartilmaameedka koowaad uu yahay burburinta dhaqaalaha si ay ugu gogol xaaraan colaad bulsho isagoo arrintaasi si gaar ahaaneed u iftiiminaya waxa uu yidhi waxaad arkaysaa iyaga oo la kaashanaya amerika iyo yurub oo isu diyaarinaya inay huriyaan kacdoon gudaha dalka turkiga ah sidoo kale waxa uu xusay inay bartilmaameysanayaan amniga qaranka dalka turkiga iyaga oo raacaya qariirar xaasidnimo ah oo la doonayo in turkiga loogu celiyo maalmihii lasoo dhaafay ee waxa ugu yeedhay argagixisada sidoo kale waxa uu xusay inay bartilmaameed ay ka dhiganayaan saameynta sii kordhaysa ee turkiga uu ku leeyahay dibadda sidaasi daraaddeedna ay xulufo la samaysanayaan cadowga dowladda turkiga uu ku leeyahay dalka dibaddiisa sidoo kale bartilmaameedyada waxa uu ku tilmaamay qoraaga reer turkiga ibraahim karaguul in cadowga turkiga ee dhanka dibadda ah ay doonayaan turkiga inay ku beegsadaan meel dalkiisa ka baxsan iyaga oo adeegsanaya magaca xisbiyada kala duwan ee mucaaradka sidoo kalena kadib ay bartilmaameysanayaan habdhiska neerfaha jirka bini aadamka oo kale iyo sidoo kale dhanka hidaha waxaa kale uu tilmaamay inay bartilmaameedka ugu muhiimsan ay tahay sidii turkiga qariiradda uu ku sugan yahay looga dhigi lahaa dalka ugu burbursan ma jira wax farqi ah u dhexeeya weerarada ka imaanaya amerika ama yurub iyo kuwa ka imaanaya ciidamada ay noo soo dirayaan in ay nagaga hortagaan gobolka iyo kuwa kasoo gudbaya dhanka xuduudda oo uu kala jeeda jabhadaha oo ay gudaha ka abaabulayaan arrinta sidoo kale waxba kama duwanaa weerarada dhanka afka ah dooda iyo yoolka la doonayo in lagu maran habaabiyo shacabkeenna ayuu yidhi ibraahim karaguul haddaba sidee ayay dowladahani doonayaan inay kaga faa'iidaystaan kooxaha ku kacsan dowladda turkiga ibraahim karaguul waxa uu kashifay in maraykanka iyo reer galbeedka qorshaha ay u diyaariyeen burburka turkiga kahor sanadka 2023 ay qeyb ay ka yihiin kooxda wadaadka fadxullaahi gulen iyo jabhadda b k k qoraagu waxa uu yidhi waxa kaloo ay xisbiga b k k u adeegsanayaan inay qeyb muhiima ay ka noqdaan diyaargarowga cusub maadaama arrintu ay dhaaftay in laga faa'iidaysto codadka xisbigaasi waxaa kaloo ay ku xadgudbeen xuduudaha xurmada leh ee dalkan ilaa ay gaarsiiyeen inay iskaashi qarsoon oo dadban ay la samaystaan jabhadda b k k waxaa la isweydiinayaa iminka reer galbeedku miyay bilaabeen tallaabooyinka ay ku weerarayaan dowladda turkiga wixii ka dambeeyey qoraalkii kasoo yeeray ama kasoo baxay 10 safiir ee turkiga u hanjabay qoraaga ibraahim karaguul ayaa isaga oo ka hadlaya arrinta 10 safiir ee dhowaan madaxweyne erdogan uu ku dhawaaqay inuu safaaradahooda dalka ka racdayn doono ayaa ibraahim karaguul waxa uu yidhi waxay raadinayaan caawimaad kale oo dheeraad ah oo ay ku doonayaan cid kasta oo la shaqaysa oo awood ku leh dalka turkiga maraykanka yurub iyo ururada argagixisada sirdoonkooda iyo xarumaha saameynta leh ee caasimadaha reer galbeedka ayaana soo abaabulay qorshayaashan waana bilowga weerarada isdabajoogeed la doonayo turkiga in lagu burburiyo kahor sanadka 2023 ayuu yidhi ibraahim karaguul dhanka kale hanjabaadda 10 diblomaasiyiinta reer galbeedka ee turkiga waxay ku timid natiijada iskaashiga waxaana ay qeyb ay ka tahay buu yidhi qariirada la doonayo in turkiga lagu burburiyo tanina waa waxa ay had iyo jeer ay sameynayaan waxa aad arkaysaa iyaga oo u sacabtumaya gardarada ku socota sidii ay dib ay ugu furi lahaayeen dhaqdhaqaaqyada maalgelinta argagixisada oo xitaa ay ku doonayaan buu yidhi in ay ku cadaadiyaan shacabka turkida isaga oo kasii hadlaya isla arrintan ayaa waxaa hadalkiisa uu sii dabadhigay cid kasta oo turkiga wax u dhimaysa in ay la kaashanayaan dowladaha kale ee kasoo horjeeda ee cadowga ku ah dowladda turkiga taasi beddelkeeda ayuu sheegay shacabka iyo mas-uuliyiinta dowladda turkiga looga baahan yahay in feejignaani dheeri ay galaan maadaama weeraro lagu soo qaaday kahor 2023 qorshaha la doonayo turkiga in lagu curyaamiyo waxaa kale uu yidhi waxaan gaarnay meel aad khatar u ah ibraahim karaguul waxa uu xusay dowladda turkiga hadda inay gaartay meel khatar ah iyada oo siyaasadaasi ku gudubtay heerka la doonayo in dhibaatada looga geysto dalka turkiga iyo mucaaradnimada siyaasadeed oo ay gaartay buu yidhi heer faragelin caalami ah lagu sameeyo dalka turkiga halkaasina ay ugu sii socoto diyaargarowga ay doonayaan wadamada reer galbeedka inay ku dhibaateeyaan dalka turkiga waxaa kale uu sheegay in tani ay tahay ajendaha dowladda maraykanka kuwa midooda yurub iyo sidoo kale cid kasta oo doonaysay ama ka xumaatay awoodda sii kordhaysa ee dowladda turkiga ee gobolka sida uu hadalka u dhigay ibraahim karaguul waxyaabaha kale ee lagu weeraraya turkiga ayaa waxa uu sheegay inay qeyb ay ka tahay in mucaaradka siyaasiyiinta ay doonayaan wadamada reer galbeedka inay maalgashadaan si ay ugu yaraan ay u bilaabaan qas iyo qalalaase ka bilaabanaya gudaha dalka turkiga ibraahim karaguul waxa uu leeyahay wadamada reer galbeedku maba sugi karayaan sanadka 2023 waxaana dhici doona buu yidhi weeraro ka baxsan saaxadda siyaasadda
isagoo ka hadlaya doorashooyinka lagu waday in dalka Turkiga ay ka dhacaan sanadka 2023 iyo sida ay reer galbeedka iyo Mareykanka ay ugu sii diyaar garoobayaan ayaa Ibrahim Karagul waxa uu yiri waxaan si fiican aan u ognahay in doorashada 2023 aysan noqon doonin mid caadi ah balse ay ka dhalan doonto xisaab celin aad u adag waxaa kale oo aan ognahay in rabitaanka caalamiga si toos ah u faragelin doono arrintan faragelinta ilaa hadda waxay noqotay mid cad laakiin weli ma jiro wax la taaban karo ma sugi doonaan doorashada 2023 balse waxa ay bilaabi doonaan faragelin kale haddii fursadda saxda ah la siiyo waxaa sadhici doonta buu yiri weerar kala duwan oo ka baxsan siyaasadda iyo saaxaddeeda kuwaas oo la doonayo in dalka Turkiga gebi ahaanba looga dhigo waddan fowdo iyo qas ay ka bilowdaan gebi ahaana burbur loo horseedo iyada oo laga weeraraya meelo kala duwan haddaba saameynta furimaha dhanka bari galbeed iyo dhanka koonfureed ee Turkiga maxay tahay qoraaga isagoo isweydiinaya sida ay noqon doonto faragelinta Turkiga lala damacsan yahay ayaa wuxuu isweydiiyey su'aalahan miyay noqon doontaa sida luulyo 15-keedii oo uu kala jeeday afgambigii dhicisoobay mise waxay noqon doontaa Febraayo 8-keedii mise waxay isku dayi doonaan in dhaqdhaqaaqa Turkiga ku curyaamiyaan dilal qorshaysan miyay isku dayi doonaan waxyaabo kale oo aanan caadi ahayn waxa uu yiri Mareykanka iyo Yurub iyo dhammaan gacan saarayaashooda ayaa waxay soo weerarayaan dalka Turkiga waxa kaloo ay sameysteen jabhada galbeedka ku sugan kuwa ku sugan dhanka bari iyo kuwa ku sugan dhanka koonfureed waxay sameysteen furumaha ugu daran ee gudaha waxay yiraahdeen waan joojinaynaa Turkiga oo waan hakinaynaa awooddiisa sii kordhaysa waxaan kaloo aan kala soo baxaynaa ciidamada Suuriya iyo Ciraaq waxaan ciidanka kala bixi doonaa dalka Liibiya wajiyadaasi oo dhanna waxay u sameysteen ujeedadaasi oo ah inay burburiyaan waxay leeyihiin waanu samaynaynaa si kastaba ha ahaatee tallaabo kasta oo lagu burburinayo dalka Turkiga sida ayaad u aragtaa qoraalkan uu daabacay Ibrahim Karagul oo dhinacyo badan taabanaya qaybta hoose aragtidaada ku reeb ma ku sugan tahay gudaha dalka Turkiga sida ayaa sa dareemaysaa marka aad eegto macluumaadkani dhammaystiran oo qoray Ibrahim Karagul macluumaadidan marka laga yimaado toddobaadyadii ugu dambeeyay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalahayga soomaaliyeed soo dhawaada waxaan idiin dhegaysiinayaa oo maalin kasta aan kugu soo celinayaa Ibrahim Karagoro inuu dowladda Turkiga very attention uu ka yahay dowladaha galbeedka inaysan burburin inuu attentionkiisa ha yahay uu iska ilaalinayo maadaama ay ku taqalluseen dowladaha galbeedka inay wadamada burburiyaan qaran dhan oo wadan dhan dowlad dhan inay lugta mariyaan aysan dhaqan kale lahayn oo maxay ahayteen dhaqaalaha ay gelinahayaan keliya uu yahay inay wadan dhan burburiyaan ateeshigiisa inuu sareeyo ka foojigsan yahay madaxweynaha Turkiga qofka hadduusa saa ateeshigiisa u feejigsanayn uu ogeyn cadowgiisa ku soo socda ma garatay waxa weeye badda way qaaday waa siday u qaaday waa sida Soomaaliya oo kale waa sida Liibiya oo kale waa sida Ciraaq oo kaleeto waa sida Suudaan oo kaleeto waa sida hadda ku socota Ethiopia Ethiopia waxaa burburinaya dowladaha galbeedka ah waa Mareykan iyo Yurubiyaanka ayaa burburinaya jabhad la yiraahdo TPLF ayay u soo adeegsanayaan degartay marka waxay biisi ku mashquulshan yihiin inay dalalka burburiyaan inay baabi'iyaan inay jabhada u abuuraan in maxay yahay dagaal joogta ay geliyaan haddaysan danahooda iyo shaqsiyadooda gaarka aysan ka dhex arkin inay burburiyaan daas weeye waxaad markasta idin ku shidahaya daas weeye waxaan markasta indigiina idin gelinhayaa gaabta Ethiopia kuma soo duulin dowladaha galbeedka yaa burburinahaya yaa islaynahaya yay u soo adeegsanahayaan dhexdoodii jabhaday dhexdooda ka sameeyeen TPLF la yiraahdo may garatay marka tabtaas ayay u burburiyaan wadamada ay rabaan inay burburiyaan ya kartay marka waxyaalahan idiin sheegahayo oo markasta aan idiin shido waxba dhagaha ka qabsanina exactly dalka Turkiga ah waxa way attentionkiisa ayaa higher ah qofka hadduusan garanaynin meesha dabeesha ka soo gasho waa say hawada ku qaada taa garta may garteen marka dowladaha galbeedka still waxay ku jiraan inay wadamadii afrikaanka ahaa burburiyaan ma garatay inay baabi'iyaan inay isku adeegsadaan danahooda gaarka shaqsiyad haddii ka arki waayaan ma garatay taa weeyaan idin dhegaysiinhayaa
ميي حقايو باي كرتاي حقيق با ايدين لا ايمان هيا ورعد با ايدين كين هيا ورعد با ايدين كلا قايب سنة هيا ورعد با ايدين هور كين هيا إذا عد سحان ايدين هور كين هيا او حقيق دا كهاد ليسو تاسو بامي اي سو وعنا هادا اي سو وعدان بلوك با ايدين سار هيا وقتيا دانو كلا لا ايمان سو شعبية دايدا صوماليا دل كيغا هويو شعبية دبين تمالت إذا عدا أفكر دير الأفرطي مسكح دوض اللقاء وصخين هايو كونفيوز كي لقلين هايو أيا كسارة هيا مركا أنا هاي صوو عانينا جيسا داي صوو عطان بلوك باين سارة هيا تاو غاد مومن تيغان لجوغو لا إلا محضلو تاو غاد dhegeyste soo dhawaada walaalahayga soomaaliyeed kii ineeb iyo kii jecelba gacmo fur ku soo dhawaad waa walaashiin ah idil cabdulaahi farmaaje oo xaqiiqada idin taabanayso ilaahay baa laga baqaa bini aadan ma ka baqlahayo no way bakartay meesha dhibka ka jiro cillada adduun weynaha laga fariisan la-yahay dhibaatada ka jirto burburka ka jiro maalinba goba wadan la cunahayo maalinba wadan laysku baabi'inhayo jabhada laysugu abuurahayo maalinba wadan lagu duulahayo laysku laynayo ilaa dhulka la dhigo ayaa idinla qaybsanayaa sida soomaaliya oo kale sida libya oo kale sida ciraaq oo kale sida syria oo kaleeto sida yemen oo kaleeto sida suudaan oo kaleeto nigrateen taa ogaada dhegeysta qofkii dhibsanahayo qofkii diidan ha iska baxo noocahay xor baa tahay way dhegeysan kartaa waa bayi kartaa xor baa tahay maanta xoogaa saddex ama afar cutub baa idin kala hadlahaya ninkii ayaanti dhowr la ceerinhayay wakiilka midowga afrika ku-xigeenkiisii la ceerinhayay iyo ninka gaashaandhiga kenya haysta hanjabaadiisii iyo sakeriya xildhibaan sakeriya diyaaradda uu keensaday ujeeddada loo keenay iyo reerku u shaqeeyo ay garatay iyo una qabateenta hubkaana laga qaado amisoonna ha baxdo ee argagixisana iskama celin karno hub culusna hana la siiyo taasna waa idinla qaybsanahayaa oo rooble iyo maxamed farmaajaba ee maxamed farmaajana shaqaale yahay sheekadii xasan culusow markuu dalka maamulhayay uu ku hadaaqi jiray una qabateenta hubkaana laga qaado amisoonna ha la saaro ujeeddada ka dambaysa iyo ujeeddada ninkaa loo soo dilindilaynaya maxamed farmaajo lagu shaqaysanahay iyo ujeeddada uu rooble horjooga rooble u s c organization criminal ujeeddada laga damacsan yahay hubabka waaweyn la doonhayo yaa lagu bedelhaya amison iyo hubka yaa gacanta laga saarahayaa taasna waa idinla qaybsanahaya waxaa idin dhegeysiinayaa taliyihii hore nato 1991-kii maraykanka wadamada la burburiyey ee dowladaha galbeedka ah ay burburiyeen ugu horeeya maraykan iyo yurubiyaanka ayaa idin dhegeysiinayaa xaqiiqdeeda burburka wadamada inay ka shaqeeyaan dowladaha galbeedka ah waa markhaati ma doonto dhegeysta Coffee burns 46 pounds in 2 weeks. If you're over 25 and struggling with weight, you need to... Warren TV. The world is thinking. What happened in 9/11 is we didn't have a strategy, we didn't have bipartisan agreement, we didn't have American understanding of it, and we had instead a policy coup in this country. A coup. A policy coup.
Some hard-nosed people took over the direction of American policy, and they never bothered to inform the rest of us. I went through the Pentagon 10 days after 9/11. I couldn't stay away from Mother Army. I went back there to see Don Rumsfeld. I'd worked for him as a White House fellow in the 1970s. All this is in the book. And I said, am I doing okay on CNN? He said, yeah, fine. He said, I'm thinking about it. He says, I read your book. And he said, this is a book that talks about the Kosovo campaign. And he said, I just want to tell you, he said, nobody's going to tell us where or when we can bomb. Nobody. He said, I'm thinking of calling this a floating coalition. What do you think about that? I said, well, sir, thanks for reading my book. And, he said, thanks. That's all the time I've got. Really? And I went downstairs. I was leaving the Pentagon, and an officer from the Joint Staff called me into his office and said, I want you to know, he said, sir, we're going to attack Iraq. And I said, why? He said, we don't know. He said, I said, well, did they tie Saddam to 9/11? He said, no. He said, but I guess it's they don't know what to do about terrorism. And so they think, but they can attack states and they want to look strong. And so I guess they think if they take down a state, it will intimidate the terrorists. And, you know, it's like that old saying, he said, if the only tool you have is a hammer, then every problem has to be a nail. Well, I walked out of there pretty upset. And then we attacked Afghanistan. I was pretty happy about that. We should have. And then I came back to the Pentagon about 6 weeks later. I saw the same officer. I said, why haven't we attacked Iraq? We still going to attack Iraq? He said, oh, sir. He says, it's worse than that. He said, he pulled up a piece of paper off his desk. He said, I just got this memo from the Secretary of Defense's office. It says we're going to attack and destroy the governments in seven countries in 5 years. We're going to start with Iraq, and then we're going to move to Syria, Lebanon, Libya, Somalia, Sudan, and Iran. I said, seven countries in 5 years. I said, is that a classified memo? He said, yes, sir. I said, well, don't show it to me. He was about to show it to me. He said, because I want to talk about it. And I sat on this information for a long time, for about 6 or 8 months. I was so stunned by this, I couldn't begin to talk about it. And I couldn't believe it would really be true, but that's actually what happened. These people took control of the policy in the United States. And I realized then, it came back to me, a 1991 meeting I had with Paul Wolfowitz. You know, in 2001, he was Deputy Secretary of Defense, but in 1991, he was the Under Secretary of Defense for Policy. It's the number three position in the Pentagon. And I had gone to see him when I was a one-star general. I was commanding the National Training Center. I had met him one time. He said, if you ever get to Washington, come look me up. They always say that. Well, I was there in Washington. It was a Friday afternoon. I'd visited Colin Powell. He'd given me 5 minutes of his precious time and sent me on my way, and I was bored in the Pentagon. And I thought, I'll just go, who can I see? I think I'll see Wolfowitz. So I called, and up there, he was available. Scooter Libby came to the door. I met Scooter for the first time, and he brought me in. And I said to Paul, I said, and this is 1991, I said, Mr. Secretary, you must be pretty happy with the performance of the troops in Desert Storm. And he said, well, yeah, he said, but not really. He said, because the truth is we should have gotten rid of Saddam Hussein, and we didn't. And this was just after the Shia uprising in March of 91, which we had provoked, and then we kept our troops on the sidelines and didn't intervene. And he said, but one thing we did learn, he said, we learned that we can use our military in the region, in the Middle East, and the Soviets won't stop us. He said, and we've got about 5 or 10 years to clean up those old Soviet client regimes, Syria, Iran, Iraq, before the next great superpower comes on to challenge us. And it was like, you know, I'm coming out of the Mojave Desert. I've been training troops. I haven't been thinking geostrategy for some time. And suddenly, a guy just sort of shoves this nugget at you. Well, you remember it. It was a pretty stunning thing. You mean the purpose of the military is to start wars and change governments? It's not to sort of deter conflict? We're going to invade countries? And I, you know, my mind was spinning. And I put that aside. It was like a nugget that you hold on to. This country was taken over by a group of people with a policy coup. Wolfowitz,
and Cheney and Rumsfeld, and you could name a half dozen other collaborators from the Project for a New American Century. They wanted us to destabilize the Middle East, turn it upside down, make it under our control. It went back to those comments in 1991. Now, did anybody ever tell you that? Was there a national dialogue on this? Did senators and congressmen stand up and denounce this plan? Was there a full-fledged American debate on it? Absolutely not. And there still isn't. And that's why we're failing in Iraq. Because Iran and Syria know about the plan. All you have to do is read the Weekly Standard and listen to Bill Kristol, and he blabbermouths it all over the world. Richard Pearl the same way. They could hardly wait to finish Iraq so they could move into Syria. It was like a laydown. Oh, our legions are going to go in there. This wasn't what the American people voted George Bush into office. Well, they didn't actually vote him into office, but it wasn't what many of the people who... It wasn't what he campaigned on. He campaigned on a humble foreign policy, the most arrogant foreign policy in American history. He campaigned on no peacekeeping, no nation building, and here he is with Afghanistan and Iraq. It's astonishing. So the root of the problem is not how many troops are in Iraq. Please believe me. Don't be mad if you're a Democrat at your Democratic congressman because they can't reduce the troops and frustrate the president. That's not the issue. And if you're a Republican, don't be mad at the Democrats because they're fussing with the troops. Whether you're a Democrat or a Republican, if you're an American, you ought to be concerned about the strategy of the United States in this region. What is our aim? What is our purpose? Why are we there? Why are Americans dying in this region? That is the issue. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحاوية نكا 1991 كي سودة واد ولا ليال وين دي نستاقي قاعمة فرق سودة واد ولا شنيد عبد الله فرماتش أو إذن لا قاعمة فرق سودة واد شعبية دي الصومالية نكا عن هاد لهاية ونكي 1991 كي عيد مدي محيط الناتو حيستي وي مرح دواها وي مرايكنكا waxaa marka nin maxay ta gaashaan dhiga haystay ee ciidamada haystay ku xigeenkiisii ayaa wuxuu ku yiri annaga haddaa Mareykan nahay quwadna leenahay adduunkana ugu quwad badan ugu quwad weyn nahay waxaan burburinaynaa within 5 years 10 years gudahooda 7 waddan oo islaam ah oo muslimiin ah ayaan qarankooda burburinaynaa baabi'inaynaa si annaga aan ugu talino wuxuu ka xun yahay marka waay qof dal aan waxba kuu gelin dal aan dhibaato idin dhex gelin dal aan adiga ku soo duulin waay u burburinaysaa waay u burburin Mareykana waay u burburinaysaa marka waxa weey ka wuxuu idin cadeynayaa miinis todobada wadanna waxa weeye waa Iraq waa Soomaaliya وسيريا واليمن والسودان وليبيا وإيران أو فكتي إيران أو كفكت قرق أسارتي واي بربرون تيدا دور تير لدم عاي إلا أتاو وادو قد يان دحلال 3 times إنو كفكتي دولة تركيا إلا بربريو ولغو تلالي معارض بحديسة إن غران كا تركيا إلا بربريو تركيا إن كفي تكسيها إنتا ودنا واركتين مانتا وي بابيان لوكتين مريان إنتو سم راشية أما ميدا وغا سوفيتي نوكو صون نولاني مركو حوية عدين تيادو حوية دولة ها قلبات كا رقن كودي لي يهين أما مرايكن كا أما دو عوين كي سيروبيان كا رقن كي عاريستين إني ودن مدى بربريان قارن دارو ديسان دولة دارو ديسان إني يسكو ديران danahooda gaarka ah haday ka waayaan danahooda haday ka helaan ciidayaan oo wiil u noqdo tabta hadda Ethiopia loo burburinayo lugta loo marinayo may gartay oo jabhada TPLF
loogu soo hubaynahayo abi. Marka burbur maahayn, wax kale kama shaqeeyaan dowladaha galbeedka. Dowladaha Maraykanka iyo Yurubiyaanka dhaqan kale ma lahan. Taa weeye waxaan idin kugu caddaynayaa inta waddan ay burburiyeen iyo ilaa hadda inay ku guda jiraan Itoobiya burburkeeda ay u soo adeegsanayaan wiilkoodii shalayta Soomaaliya burburiyey, wiilkoodii shalayta Soomaaliya kala qaybiyey, wiilkoodii shalayta kasoo hubeeya Itoobiya qaranka Soomaaliya in lagu burburiyo ay yihiin wiilashii TPLF-ta, maamulkii TPLF-ta. Marka waxa weeye baryahan abi Soomaaliya shaqo kama u qabanin. TPLF-ta wiil wuxuu noogu yahay dalka Soomaaliya asagiyo Kenya iyo Djibouti inay burburiyaan oo saas u gumaystaan oo cagta noogu hayaan. Marka waxa weeye abi baryahan dalka Soomaaliya ma soo faragashanin, ma gartay? Marka waa inaan kursiga ka qaadnaa, marka TPLF soo saarnaa, kusoo hubeynaa TPLF, ma gartay? Marka taa ogaada cadowga Soomaaliya inuu yahay dowladaha galbeedka, cadowga Soomaaliya inuu yahay Maraykanka iyo Yurubiyaanka, inaa adigoo jaalla Soomaaliya fariste aad tahay nin Islaama dal wadana dal qani aad tahay, in lagu soo food leeyahay inaana lagu kala neefin in lagu burburiyo, in dowladaha darisaantaadana lagu soo adeegsado inay cagta kugu hayaan, inay burburka ay qayb ka qaataan, inaada madaxa kor u soo qaadin. Taas garta, taas garta. I don't care ani xaqiiqdan ka hadlaya, wixii jiraan sheegaya, shacbiyadeedaan la qaybsanaya, waddankayga dhibaatada loo geystay I never forget, ilaawi mahayo shacbiyadeedaan la qaybsanaya, ilaa iyo haddana lagu dulhayo in baddeennii Kenya la siiyo, may gartay, oo gacmahaya lagu hadla loo qabto, oo diyaaradaha ay nagu rusheynayso, oo Jubbaland uu la yiraahda naga haysato, oo NFDA naga haysato, ee gacmahaya lagu hadla loo qabtay ee laleeyahay Kenya, Kenya wiilkeenni baa tahay shaqayso. Dad ba iyow yaa kuleh intay qabiilka isugu maqayna iyaga iscunahayaan, may gartay? Xaqa Soomaaliya wixii kasoo galana uu kasoo baxayaa, dadkii burburiya Soomaaliyana mid mid bay u burburahayaan. Darsin bay u noqonaysaa dalka Itoobiya. Burburka Soomaaliya qayb weyn bay ka qaateen, Itoobiya waa taa burburaysa, Kenyana way ku xigtaa, Djibouti-na way ku xigtaa. Saf weeye dalalka Afrikaanka oo ku sipood garay dowladaha galbeedka burburka dalka Soomaaliya ayaguna xabad xabad bay u bururayaan, iyagaa baabiinahaya, ayagaa kusoo jeesanahaya. Maalinbaba hal dal ayaa la burburinahaya, qarankoodii iyo dowladnimadoodii iyo waxoodii oo dhan dhulka la dhigahaya. Tabta maanta Soomaaliya taagan tahay, taa weye waxaa idin kala hadlay. Dhegayso, argagixisada inay abuuraan, Al-Shabaabka inay abuuraan, Al-Qaacidada inay kasoo askuntay Maraykan, inay lacag ku siiyaan argagixisadan xamar noo dhigeen, iyagu hubka siiyaan, nagu dulhayaan, yaa ugu talagaleen Soomaaliya inaysan neefsan, dagaal forever civil war ka socda dhexdooda, iscunaan, dabka isi saartaan, islaayaan, inay ayaga abuureen argagixisada Al-Qaacidada Al-Shabaabka tala kulli, inay ayaga abuureen. Waa idin dhegaysiinayaa dhegaysa dalka Maraykanka. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dalka Maraykanka Hillary Clinton ayaa la weydiiyey Maraykanka miyaa sameeyey ama maalgeliyey ururka Al-Qaacida. Hillary Clinton oo su-aashaas ka jawaabaysa waxa ay qirtay in dowladda Maraykanku iyo wakaaladda sirdoonka Maraykanku ay abuureen isla markaana maalgeliyeen Al-Qaacida si ay ugula dagaalamaan midowgii Soviyeti, iyadoo arrintaasi ka jawaabaysana waxay tiri sidan: I mean, let's remember here, the people we are fighting today, we funded 20 years ago. And we did it because we were locked in this struggle with the Soviet. Aynu xasuusano dadka aan maanta la dagaalamayno Al-Qaacida waxaynu maalgelinay oo aynu sameynay 20 sano ka hor. Waxaynu u abuurnay Al-Qaacida sababtoo ah waxaan halgan
iyo dagaal dheer kula jiray Ruushka midowgii Soofiyeeti. Midowgii Soofiyeeti waxay ku duuleen xilligaas Afghanistan, Mareykankuna ma doonayn inuu arko midowgii Soofiyeeti oo xukumaya bartamaha Aasiya. Si aan arrintaas uga hortagno, waxaan qabannay shaqo adag. Madaxweynihii Mareykanka xilligaas Ronald Reagan ayaa hawsha la kaashaday golaha Kongareska oo ay xilligaas hogaaminayeen dimuqraadigu, waxaana uu yidhi arrintu waxay u egtahay fikradaadu wanaagsan, aynu la macaamilno oo aan kaashanno ISI, hay-adda sirdoonka Pakistan iyo militariga Pakistan, oo aynu halkaas ka qoranno mujaahidiin, kuwaas oo ka imanaya Sacuudi Arabiya iyo dalal kale, kuwaas oo soo xambaari doona, soo waaridi doona fikradda wahaabiyada ee Islaamka si aan ugula dagaalanno midowga Soofiyeeti. Markaas waan ka guulaysan karaa midowga Soofiyeeti. Hawshanna waxaan wadaynaa ilaa inta aan ka adkaanayno midowga Soofiyeeti. Bal qiyaasa waxa dhacay markaan hawshii fulinay. Soofiyeetkii waxay sameeyeen dib u gurasho. Mujaahidiintii ayaa ka adkaaday midowgii Soofiyeeti. Kadibna midowgii Soofiyeeti way isaga baxeen Afghanistan, sababtoo ah Soofiyeetku waxay dagaalka ku khasaareen balaayiin dollar, taasina waxay horseeday burburkii iyo dhicitaankii midowgii Soofiyeeti. Waxaa jira dood adag oo oranaysa in Maraykanku uu sameeyey Al-Qaacida Taliban ma ahayn maalgashi xun marka laga hadlayo inaan u adeegsanay inaan ku dumino midowgii Soofiyeeti. Laakiin aan ka taxadarno waxa aan beernay, sababtoo ah waxaan beeray ayaan goosan doonaa. Al-Qaacida oo ah wixii aynu inagu beernay, waxaan uga soo tagnay Pakistan, waxaanuna Pakistan si dadban ugu niri idinku sidaa doontaan ka yeela ama la macaamila mujaahidiinta aan abuuray, la macaamila bambooyinka daadsan xuduudihiina, taasoo ka dhigan annaga ka Maraykan ahaan waxba nagama gelin, shuqulna kuma lihin, waxbana idinkala qaban mayno wixii aan beeray iyo wixii natiijo oo ka soo baxa. Xaqiiq ahaan dhibaato badan ayaa Maraykanka hadda ka haysata Al-Qaacida iyo Taliban, sababtu waa inaan joojinay la macaamilkii iyo iskaashigii aan la lahayn ISI, hay-adda sirdoonka Pakistan iyo militariga Pakistan. Wixii aan abuuray hadda Maraykanku dhib weyn ayuu kala kulmay. Innaga ka Maraykan ahaan waxaana haysata kalsooni la-aan weyn. To be fair, we had helped to create the problem we're now fighting. How? Because when the Soviet Union invaded Afghanistan, sida runta Mareykanku isaga ayaa abuuray mushkiladan argagixisada ee aan maanta la dagaalamayno. Sidee? Sababtoo ah markii midowgii Soofiyeeti uu gumaysanayay Afghanistan, ayaanu keenay fikraddan caqliga ku dhisnayd, taasoo ahayd inaan tagno Pakistan oo aan dhisno quwad mujaahidiina oo aan ku hubayno sawaariikhda Stringers iyo wax kastoo kale si ay mujaahidiintaasi u galaan Afghanistan oo ay halkaas ugula dagaalamaan midowgii Soofiyeeti. Arrintaasna waan ku guulaysanay. Midowgii Soofiyeetina way isaga baxeen Afghanistan, annaguna waxaan dhahnay macal salaama, sababtoo ah Maraykanku wuu gaaray ujeedkiisii. Laakiinse dadkii aan tababarnay ee xag jirka ahaa waxaan uga soo tagnay Pakistan iyo Afghanistan. Waxaan ka soo tagnay iyagoo aad u hubaysan, weliba hub annagu aan siinay. Waqtigaas ma ogin, ma qiyaasi karayn, kama aanu fikirin inay samaynayaan foodada iyo qaska ay hadda dunida ka wadaan, sababtoo ah markaas waan fanaxsanayn oo waxaan ka takhalusnay midowgii Soofiyeeti. Kadib dhicitaankii midowgii Soofiyeeti waxaan malaynaynay wax walba inay si fiican ku dhammaadeen. Kaasa markhaatigeedina waa kaasa. Waxaan filaynaynay wax kasta sideedi inay ku dhammaadeen. Yaa hadlaya madaxweynihii horeeto Bill Clinton, xaaskiisii marwadihii ahayd Hillary Clinton, marna ahayd wasiirka caafimaadka, wasiirka arrimaha dibadda, ayaa caddaysay inay ku guulaysteen si ay ula dagaalamaan waddii markaas jirtay ee ahaa midowga Soofiyeeti. Ayay u samaysteen Al-Qaacidu, taa weeye ayaguna talaaleen.
taa weeye argagixisada amar joogta inay ayaga bay gareeyaan, hubeeyaan, lacagta siiyaan, kuna hayaan si wiilasha soomaaliyeed dagaal aan joogta ahayn loogu furo ay dabka isi saartaan, qaarna dhaawac noqdaan, qaarna qabriga loo sii wado. Taa ku garta. Taasi waa mid. Waxaan rabaa inaan idin kala hadlo soomaaliyey. Kow, badi Soomaaliya, dadka shacabka Soomaaliyeed, idaacadaha afka dheer leh ee badi Soomaaliyeed uga dhigay baddeen in loo soo celiyey, uga dhigay ICJ, hay-addii ICJ ee siyaasadda iyo danaha gaarka loo furtay in ay daacad noqotay oo daacad noogu kala qaybisay, oy baddeennina Kenya siinin, oon baddeennii annaga sideennina loo soo siiyey ee shacbiyadda iyo caamada masaakiimiinta Soomaaliyeed beenta loo sheegahayo, ayaan idin dhegaysiinayaa. Ku soo dhawaada badda Soomaaliyeed, Kenya ma la siiyey mana looga boobay, mise baddii Soomaaliya boqolkiiba boqol Soomaaliya iskaleeda Soomaaliya gacanta loo geliyey? Meeqaana laga siiyey? Meeqaana u harsan? Dowladda Kenya ay ku xisaabtamayso, ay noogu dhaaranayso haddaana wadahadal ila gelin 25-ka kaleeto in lai soo celiyo si aan 50-50 khayraadka wada qaadan annaga iyo Soomaaliya, dhulka Soomaaliyaan qaadanhayaa. Ma gartay? Ninkii ciidamada haystay Kenya kuwa hadaaqahaya waa dagaal galahayaa dhulka Soomaaliya ayaan la soo wareegahayaa sida ugu dhaqsiimada badan leh, wayna igula hadlaa oo aan isku afgarannaa in loo kala qaybiyo baddi Soomaaliya 50-50. Haddii kalete dhulka Soomaaliyaan ku darsanhayaa. Dhegaysta Soomaaliyey, Soomaalida masaakiimiinta ah ee la marin habaabiyey, idaacadaha lacagta lagu shubto, idaacadaha afka dheer leh ee shacbiyadoodii iyo dhulkoodii iyo khaa'in waddanka yaa garab taagan ee shacbiyadooda khiyaamahayo ayaan idin dhegaysiinayaa. Ku soo dhawaada hay-adda ICJ ood u taqaanaan maxkamadda adduunka ugu sarreysa ee daacadda ah, ee xaqdarro aana gelin, aan dhulboob gelin, ee maxkamad daacad adduunka ka tahay hay-adda ICJ ayaa idin dhegaysiinaya. Dhegaysta, dhegaysta, dhegaysta Soomaali sida loo boobay, dhegaysta, dhegaysta boob ka socda, dhegaysta, dhegaysta, dhegaysta Soomaaliye. Hay-adda cilmi baarista ee badaha Soomaaliya ahna khabiir xagga badaha ah, waxaana uu wax ka qoray aagga cawlan. Xadaynta badaha marka xariiqda xadayntu aysan ahayn xariiq siman ayna ka badato 200 mayl badeed dowladeed, oo ay sii waddo ilaa ay gaadho xadka 200 mayl ee dowlad kale, waxaa la sameeyaa aag yar oo goobgoobeed ah. Aaggan caadi ahaan waxaa loogu yeeraa aagga cawlan, oo ah waxa loo yaqaano grey area. Sababta loogu magacdaray aagga cawlan waa hubanti la'aan xaaladdiisa sharci. Sidaas awgeed waxaa lagaa maarmaana in laga heshiiyo ama maxkamad u gaara ay ka soo saarto go'aan waafaqsan xeerka caalamiga ee badaha adduunka. Waxa ayna maxkamaddu raacaysaa qodobada ku cad mabaadi'da guud ee onclos number 3 ama mabaadi'da guud ee heshiiska maxkamadda caalamiga ah ee xalinta habboon. Markii ugu horreysay oo la maqla magaca goobtan waxa ay ahayd 2012-kii, khilaaf la xiriiray xadaynta badaha una dhexeeyay Bangaladesh iyo Myanmar waxaa xallisay goobtan oo go'aan ka soo saartay maxkamadda caalamiga ee badaha adduunka ee fadhigeedu yahay dalka Jarmalka, waxayna khaas u tahay arrimaha badaha go'aanka gaarisooda. Markii xigtay ee labaad waxa ay ka soo saartay kuna dhexdhexaadisay Hindiya iyo Bangaladesh, waa maqalka labaad ee aagga cawlan. Sanadkuna xilligaasi waxa uu ahaa 2014. 2012-kii bishan Oktoobar sanadkan 2021 ayaa mar saddexaad lagu arkay xukun ka soo baxay maxkamadda cadaaladda adduunka, loona kala garqaadaya Soomaaliya iyo Kenya kuna jihaysnaa xagga xadaynta badda.
waxaa ka mid ah goobaha lagu xusay aagga cawlan oo maabka maxkamaddu samaysay ka muuqanayo oo la arki karo. maxkamaddu waxay u kala qaybisay xuduudda uu dalkaasi ku leeyahay goobtan. soomaaliya waxaa la siiyey inay leedahay ka faa'iidaysiga khayraadka ku nool ee ku jira, halka kenya la siiyey khayraadka aan noolayn, waana goobta aan midabka lahayn sida maabka ka muuqata una badan dhinaca soomaaliya ay heshay. ICG waxa ay raacday xukun ay horay u soo saartay maxkamadda badaha adduunka ee atlas ee dalka jarmalka. maxkamadda caalamiga ee sharciga baddu waa hay-ad garsoor oo madax bannaan, laguna aasaasay axdi qarameedkii qaramada midoobay ee sharciga badda 1982. 1996 ayaa albaabada loo furay. waxay awood u leedahay muran kasta oo khuseeya fasiraadda ama adeegsiga heshiiska iyo dhammaan arrimaha sida gaarka loogu bixiyey heshiis kasta oo kale oo awoodu siinaya maxkamadda, waxayna xallinaysaa khilaafaadyada la xiriira heshiisyada ee quseeya xadaynta aagaga badda, maraakiibta, ilaalinta iyo maaraynta khayraadka ku nool ee badda, ilaalinta iyo dhowrista deegaanka badda, cilmi baarista saynisyahanka ee dhinaca badaha. waxa ay ku qeexday aagga cawlan maxkamaddu suhudinta ku xigta aagga cawlan inay tahay suhudin qeexaysa khaanadda qaaradda ee labada daraf, maadaama aaggaas oo keliya ay qolfafyada qaaraduhu ku dul yaallaan, iyadoo sidoo kale tilmaamaysa dhibaatada aagga cawlan inay tahay dhibaato ka dhalan karta suhudinta oo ay tahay in la sameeyo si loo gaaro xal cadaalada. waxaa muuqata hadda in soomaaliya iyo kenya aaggan lagu soo kordhiyey, waxaana soo baxaya hadda macluumaadka la xiriirana ay noqon karaan ugu dambayn labada dal ma mar kale ayay aaggan cawlan u raadsan doonaan maxkamad kala saarta, mise heshiis ayay ka gaari doonaan gudahooda ah, maadaama labada dalba hadda maxkamadda cadaaladda adduunka ay ka soo laabteen 7 sano oo ay halkaasi isku haysteen, kenyana ay doonaysay inay qaadato badda soomaaliya. ha yeeshee 12-kii bishan Oktoobar ay heshay 525 ka mid a dhulka ay muranka gelisay ee u dhexeeya soomaaliya iyo kenya, kaas oo ahaa dhul soomaaliyeed oo si weyn indhaha loogu hayay. Somarag 525 ayaa laga siiyey kenya, baddana waxaa iska leh soomaaliya. maxkamadda maxay ahayteen naagta guddiga ah ee maxkamadda xukunta waxay caddaysay badda inay soomaaliya leedahay. badda soomaaliya ayaa iska leh bay tiri, qaaradda soomaaliya soomaali baa iska leh. baddeenna waxaan igu geysanay annaga war badda yaa iska leh, ma annagaa iska leh mise kenyaa iska leh? ma ahayn inay kala qaybiso, ma ahayn inay kala goyso, waa inay tiraahday ahayd badda soomaaliya iska leh ama kenya iska leh. looma tirsan waxaa loo geystay dacwada, dacwada yaa iska leh badda, iyadoo marka iska dhigaysa cadaalad inay u hadlayaan oy baddiina caddeeyeen inay soomaaliya leedahay oo cadaalad calashaan ay ugu wareeganayso ayay ku siisay 525 in badda maxay tahay badda aysan ka xirmin kenya, in shacbiyadda kenya ay ka helaan kalluumaysati. waa iyadoo cadaalad iska dhigaysa waay 525. dhanka cawlan ee 25-ka kaleeto soomaali leedahayna weli lama oranin soomaaliya iskale u goynay, waa hool dambay gelisay ka heshiiyey tiri. annaga waa kuu sikannay oo waa kuu durugnaa layidhi kenya 525 waa ku siinay, 25-ka kaleetana ka soo ceshaa layidhi. markii annaga baddeenna ma ahayn in loo kala xiro degartay, ma ahayn in maxay ahayteen baddeenna annaga ay naga siiso hay-addan ICJ-da ah ee UN-ka ay leeyihiin oo furteen, ee danaha siyaasadda loo furtay, ee danaha gaarka loo furtay ee dagaalkii koowaad ka dambeeyey la furtay, oo ay furteen dowladihii isticmaarka markaas dagaalkii koowaad wixii ka dambeeyey furteen, ee dowladaha afrikaankan isticmaarka ku haysteen ayaa hay-adda ICJ furtay. marka adigoo gumaysi ku jiray oo isticmaar ku jiray ee dowladihii ku isticmaarsanahayeen hay-aday furatay, maxaad ka sugaysaa jaalla soomaaliya?
كلا سامالي ما حد كسو جيسا ما إني عدالة كوز في الستات كسو جيسا ما يا كم سو جيسيت كم سو جيسيت أركب حوية عدالة دو حياة هيت هيا ده أنا يسي جيدة أيوة أنا كيف فرتت إيه دنا عجار كلا فرتي أنا محكمة دماغ أنا محكمة دماغها وهيت الله فرتي إن أنا قبض يعني نوع بابين. إن استيل شني الله بعثن كأني كلتن هالدم كجرو اللي يركله هشي ولا وصيني ياي كيني ولا وصيني عشان لا تكلت بقول كيبا 50-50 وكل قيس هذا خيرات كتل كصومالية. كوكوي كيني أتي وديارد نكو جرا عيسوتات كأنا لاينيسا قبض يعني نكو فسنيسا أي أنا لوجا باب هي خيرات كيني. كسو محمد فرماتي يبناك وصوبحي ويروا أقبلنا أكسبتت أساقا يكي بارلمانك حكومها يمرقها كوسنا خاي ودنين تي دل كئيب سدي خاي ودنين تي كي يفرطو دكالو نكريسي خاي ودنين تي كي يفرها كهيسي وقلادين صوو دبحين أما معارض هالنقضة أما قروب كي دل كئيب سدي هالنقضة كل وياك صدق رأي واق بلين شري الله بعتكر والله قد رياح تاو قاعدة إن مال عند لك قاعدة نسأل أوجيها يقد رحيان ما قرتي وحوي حق دروي حق دايش يا جيسو هي دايسي جي يا تنزانيا نقول كين لا رأي بطة كده حيسة أيه وقول لهيت حق دايش يا جيسو هي دايس أي سي جي تنزانيا نقول باي كل هذا هاي كينيا نقول كينيا كسر نقطة بركة كينيا حوالي تنزانيا ويل بين نقطة هاي كينيا ويل بنوي هاي نجي نوش قيان لكن رير كان بأي أو يا كل ويا دل كان بأي أو يا كل ويا سوماليا أيا قد نقول كودي يبصدي أيا قد نقول كودي محكمة دقيستي أيا قد نقول كودي ده هاي أنا ومليهن كينيا أسكر هاي بلقى كقاطي من نائب سدوا يرمى أوجي أفبيتش أفبيتش أنا يرمى أوجين حتى أنا ويروى أوجع شرف أفبيتش يا يكي أي سيا سيا أيضا وش قاين هاي إن عبد الشكور إن عبد الرشيد تاتشوس كسيا أيضا وش قاين هاي الدولة تكرر دلوقتي سوق هي سيا ينمو السودان وقصة على رين وقصة دلوقتي ناكو كف صدي عمر عبد الرشيد سيا أيضا در عتك والله شق استا وردون كمرايكن كلا شقايستا يين عبتي شكور يين نكلو مقع كرالا شيغا واسيين بلا قودين ويقاتهن حاسا شيغنا محكمة دقايبا اللي يري نلقاقا شوبا قلي مورن قلي إنا اللي هذا يين كرا تشاكي قلي بركي أدون كمدعي نقرقي سلي هاي محكمة دقايسان هيا متلو قصو قبصدي محكمة دقايين هاي أدون كمدعي مين سوحاوي رالي ما نغنى هاي وي محكمة دقاي وي أنا حكمت عدالة وياه أدون كرن عادلة هي دنا يصير جيدة هلا جيو يبت قارتها ما قرته إلا يصير محكمة هاي عدالة تقدر تكال يصير وهو أديري إنه فيس تجا إنه الدعوة دي تجا إنه كقاب جلا ديدي نبوحي وحي إنه بحوقتي شري لو تكي إنه بحوقتي كوك عن سيري أو يري ما بكو آمن سني بقى أسوغو سكورت كونسالك كتيرا تاكو قرطا إني تهي هايات سياسة لوفرتي هايات دانقارة لوفرتي يو أنك أفرتين تاكو قرطا كي محكمة مديني كرتيت يو ماست إنا تكتدوا محكمة عادلك دعوة هادين لغو كانو نوتس لغو كانو يو ماست إنا تكتدوا يو ماست إنا استفاع دوي لك هذا محكمة التجويدت بانش كيدا اللي هذا حي دم بجيدا اللي هذا حي اللي هو هذا إسكت دواح اللي هو قدره تاسي وامت وحن مقل هايي شالمي يا مقل لبدا وبريسة حن بري مقل هايي وسيرك كاش عندك إنك كينياتك هايستا ودارن هايي وده هايي ولك الصومال يان قادن هيا حدانا نبدي انت هرتي شري لباتن كلي قلا هدلين ودا هذا الكجلين ولك الصومال يان قادن هيا اتك هذا شي ما جرت اتك جوابتي ما جرت اتك معايتنا اسكعي لسي ما جرت
cid kala hadashay maa jirto qolooyinkan fillada joogta. Roble fiigsane USC organization criminalka ninka horjoogaawa iyo midka magacay la wadaago fillada arooska ku ah wax kala hadle maa jirto, wax u jawaabay maa jirto. Waa maya, waa dhulka jubbaland, dhulka ku dhaaranahayo oo cagaa noogu goojinayo oo askarteeni wiilasheeni soomaaliyeed askarta ahayd ya amisoonki ama askarti kenyatiga ay ku dilayso Kismaayo ee madaxa cagta kaga saarayso gabdheheenna kufsanayso diyaaradna la dhicayso. Waa u jawaabay maa jirto, waa maya. Asagoo loo jawaabin ayaa la yiri wakiilka isug, maxaa la yiri wakiilka ha ha maxaa la yiri wakiilka wakiilka ya midowga Afrika ayaan dalka ka saarnay. Falfal xumuu sameeyey, gabar buu kufsaday. Wakiilka midowga Afrika ku-xigeenkiisii waa sekretari, waa karaani, waqtigiisii waa dhammaaday ee Ugandeyska ahaa, ayaan ka ceerinay dalkeennii. Falfalxal muu sameeyey, toddoba beri dalka ha nooga baxo, toddoba beri dalka ha nooga baxo. Maxamed Farmaajo iyo Roble Fiigsane, Roble Tuug Tuugsade USC organization qabiiliiste ma ka hadasheen wasiirka gaashaandhigga Kenya u hanjabaya dalka Soomaaliya? Badeenni xoog ha laygala hadlo, ha laysiiyo boqolkiiba konton shan lataka kale, ha laysiiyo haddii kale dhulka Soomaaliya qaadaraya. Ma ka hadasheen? Ma u jawaabteen? Waa maya. Marka shacabka ruwaayad loo dhiga hayaa miya? Shacabka ruwaayad loo dhigay kaa waa laga soo jeesay, kuwa waa walaaladeen miya? Kenya, Kenya waa walaaladeen. Kana sekretarigan oo wax yar u dhimantay waqtigiisii ayaan tusinaynaa inaan baawar leenahay dayuuskii rufyaankii wasiirka arrimaha dibadda xiiranaha ahaa ee Roble Fiigsane gelbin hayay. Waa ceyrinaynaa annaga, waa ceyrinaynaa. Maad ka hadashaan Kenya? Maad ka hadashaan badeenni? Maad ka hadashaan xasuuqa shacabka ay ku sameynayso diyaaradaha kufsa, gabdhaha ay kufsanayso, askarta ay laynayso, hanjabaadda soo diraysa? Maad iska saartaan oo tiraadaan ha nooga baxda Kenya dalka? Toddoba beri gudahooda u qabanay amison dowladda Kenya ha nooga baxdo, maad tiraahdaan? Rag haddaad tihiin maad tiraahdaan? Ma dhahaysaan markay naagaad tihiin? Markay naagaad u tihiin shacabiyadda Soomaaliyeed baad raftaan inaad wareerisaan, inaa confuse ku ridaan. Laakiin annaga ma yeelayo, no no. Bar orti orkigii ka weyn maalin ba ruwaayad annaga marba dhinac nooma jeesan, marba ruwaayad nooma keenaysaan. Maxamed Farmaajo iyo Roble Fiigsane ninka qolka ku jira magacay la wadaaga, ninka arooska ah ee iska dul fadhiya meesha ilaa dhagta lagu soo dhigo bannaanka loo soo tuuro qolka mugdiga ku jira adeer, no. Annaga meel kale biisaa ku dhiginina. Dowladda Kenya waa inay soo jawaabtaan. Waa dowladda maxay hayteen? Dowladda maxay hayta Kenya, sorry, dowladda maxay hayta Kenya? Waa inaad dalka nooga saartaan. Toddoba beri waa inaad u qabataan. Dhibaatada dalka u geysa waa inaad ku jaaj karaysaan. Baddeenni waa inaad boqolkii shan iyo labaatan nooga soo celisaan. Wal sita mitir lama siin karo dalka Soomaaliya iskale, xuduudda dalka Soomaaliya iskale, hay-adda ICJ iska ma lahan, dowladda galbeed iska ma lahan, Maraykan iska ma lahan, Yurubiyaan iska ma lahan, Ingiriis iska ma lahan. Xuduudda badda Soomaaliya khayraadkeeda Soomaali baa iska leh. Kan koonfur degan ilaa iyo kan Itoobiya degan baa iska leh, ilaa Enfri baa iska leh, Soomaali baa iska leh khayraadka dalka Soomaaliya. Neegarte waxa weeye Soomaalida ha marin habaabina, tuuga yahay fillada fadhida Soomaali ha marin habaabina. Annagu sekretari xun, nin xun oo waqtigiisii dhammaaday oo Ugandees ah waan ceerinay. Toddoba beri baan u qabannay. Rag haddaad tihiin ood shicabka daacad u tihiin ood daba dhilif ahayn, ku dhawaaqa dalka Kenya inay nooga baxdo dalka. 7 days u qabta baddeenina ka hadla asiseed Maxamed Farmaajo. Aad badda idiidne badda idii siiso raal uga noqotay ood ugu mahad celisay adeer, waa inaad ka hadashaa badda Soomaali baa iskale boqolkiiba shan iyo labaatan. Hal sitti mitir keeyo lama siin karo.
كل 6 متر كيا ما قاد كرتو بدينا نو انا كادشا حسوقي حسوقي سدياردي كروشيني سكينيا دارتو دارنا هي نيكي غاشان دي كايست كينيا تيغا كو هذا قي وين ليلى هذا ليلى فريستا وين بدل ليغا هذا لا بقول كي بشري لا باتن هافك كلا وين ليغو ترى حتي كلا دول كان قادنا هيا ادير جوابتي وين ابيسا ادير حدود وين سوحرتا ادير اسكرتا شيغيسيت وين حدود دغيسا عيل واق وين اغيسا وين اغيسا ولكن كما هالين ولكن كما هالين مهما فرماتي سيدي لولا لين هيا جدتا كولا لين هيا كينياتيا جابدا هاي كوسان ايسو لباتا هاي كوسامين هايان مهيتين اي كوجيرا مهيتا سكورت كونسلكا اد نبت جيليا نلوكو كان انا نبت جيل نويلاس او لباتا نو هاي سنو فيرسن يان كاما هانوكا من هايان و دولا ها كالباتكا و مرايكنكا يدولد ها يروبيانكا بربرين يدولد كي اثيوبيا بربرين هادا مالي بودر ان ودن دولد دولد بربريات ما هنا نقل كالالا هين ويجا او شرعي يو ان كاركوتونتي ويجا ومريكن يدولد ها يروبيانكا ميغرتي تاسي وامت ادر باتا صوماليا اسكالي ICJ دان هي دان ما محكمة عادلة ومحكمة فيك ومحكمة أنشرين ومحكمة أن لا من سنين ومحكمة أن لا اعتراف سنين ومحكمة فيك ورنا هين أنشرين وباب إن هو باب تقولك كالدتك وباب تماهين أن أن بحالك للهين الله فرتيت نجارة هي سياسة وفرتين يو إنك تاجرت إن هي تاي محكمة عادلة نمان محكمة حادنة نمان ومحكمة لفرتي سياسة يدرقار تاقو قاد اي فرتين مركيوغو الرئيسي هيا داس اي فرتين دولة دي استعماركها داقال كي كوات مركي لغا صون نقضي دولة دي استعماركها مركا استعمار سن هيا دلالك افريكانكا مركا نين عادكو استعمار سن هاي ميا حقو كين هاي نين عادكو قومي سن هاي ميا داعات وحاق كوغو اقلان هاي إنا داعات وكو نقضت كسو جيسا وعاقل إغا فطوضة إذن كنقالي أو ودر كينا وبربوريسين وقبيل قبيل كي يقولون كيسو وهي ستان وذ إذا عادا أفكا بير للعاق أي صوصينا إن دولة داها قلبات كولي لأي شعب كمارين هبابي يبين وشيغا مالي والبابين كسو هادلا ميغرت تاسي وامد هل كاساي ديكا بحي باكا هاليا مالكس اي سي جينا القيامتين نوغا بوبتين دول كأني سوماليا يو انك اني كدن بيان دول داها قلبات كي مري كدن بيان مالكس تاوان كهاد لهايا بدايد سوماليات ون ستي متر كي يمو اقلان هاي وحي دعاي هداي سوماليا كي يسكو بابان او سومالي حقو دا قرتان يو انك اي محكمة هايد اي سي جي بيان مسؤول كا ميغرت المرايكن يا دولة ها قلبتك مسؤولك صومالي ويسوك عيسى شعبية الصومالي هانتي دو قف اي سين هايان مالي رقام توقة داي حمر ايدين توقة العقت اي اد سيسان برقة سيسان اي جب هذي ودنك بربريي ادير وحاوي ودنك شقاكو مالي ودنك مالي ودنك وحاسكال شعبية الصومالية انتا نولا هاينا شعبية الصومالية وانو شيئ ايا نولكو دينا بوبتين inaad keen ugu boobteen khayraadkooda inaad ka boobteen inaad xog ku haysataan inaad dalkooda burburiseen qarankooda inaad burburiseen dhibaatooyinka maanta ay sidoo ka sare inaad ka masuul ka tihiin maalin kasta la qaybsanaya shacabiyada Soomaa hadii ay wax ka bedelin waxyaalaha aad ku jirtaan hadii aan badayna aan nooga boobteen keen Soomaali loo suuli hadii aan sharciga UN ka soo celin wadadiisi hadii aan soo celin chapter 7 occupation sharciga uu lahaa aad qorateen hadii aan ku soo celin sida ay tahay may garad maalin kasta shacabiyadeedu waa la qaybsanaya may laawayo waana la qaybsanaya badayda haday Soomaali xagaa noqdeen haddii idin ka aamuseen maalin kasta waa soo xasuusinaya in iyaga badda iska leeyeen khayraadkiina isaga leeyeen in laga boobay in hay'adan ICJ uga boobtay in ay idinka ka dambeysan waanu sheegaya taa waa ugu balan taa ogaada kuna saxda kuna soo toosa dawladaha galbeedku ilaahay baan ka baqaa bin aadan ma ka baqayo wixii jiraan shacabiyada la qabsare ma aha nacayb ay idin dhabahay laakiin runta ayaan shacabiyada la qabsanaya noo khiyaama dambeeto taasi waa meeshaas waxaan ka hadlayaa
hubke la leeyahay cunaqabateentahana laga qaado beesha caalamkow unkow qaramada midoobow adduunweynahow annaga argagixise iskama celin karno hubka cunaqabateentahana laga qaado hub khatara hana la siiyo waxaan leeyahay adduunweynaha unka annaga dadka gacanta nagu haya gaalada xalana fadhida ninka islaanta kenyaatiga qaba ee qaramada midooba ugu fadhiya ee noogu fadhiya wadalka madaxweynaha ka waxaan leeyahay ciidamadaan uu rooble marnaydin leeyahay cunaqabateenta ha laga qaado hubka culus ha la keeno al-shabaab iskama celin karno hub culus hana la siiyo amison hana laga saaro waxa weeye anugu waa idiin sheegahayaa ciidamada xamar jooga ilaayo galmudug waa ciidamo beelood uu hogaamiye odowaa waa hal beel ciidamo beelood weeye maxamed farmaajo wuxuu idinkugu sheegay ciidamo qaran ciidamo qaran maahan liinta brown baa sheegtay oo soo daristay may garta waxa weeye ciidamo beeloodkan ilaayo marna shaati wadaad isku dagaalahayaan galmudug islaynhayo marna labada shabeelle ilaayo magaalada muqdisho isku laynhayo shalaytana hubkii ay meelay kasoo gashteen ood idinka isku siiseenna dhufayska maxamed farmaajo ugu qotay inay madaxtooyada ugu galaan hubka haddaad cunaqabateenta ka qaateen wixii ka yimaada dalka soomaaliya idinkaa mas-uulka ujeedadu waxa weeye sheekadaa waa sheekadii xasan culuso uu waday cunaqabateenta laga qaado haddaad halkan beel ee maxay tahay u s organizationka hogaamiyaan dadkii qaranka burburiyey ood hub siisaan unka mas-uulka waxay dhigaan gobol kasta ay gubaan ay ugu galaan idinkaa mas-uulka rooble u s organizationkii u s organization criminal buu horjoogu yahay aydiid buu la shaqayn jiray raggii wuxuu ka mid ahaa maxay ahtay dhulka kula jiidaya askartii maraykanka bay gartay waxa weeye ayagaa hayste maxamed waa la hayste ayagu uu afduuban yahay qolka waa maqaarsaar magac 4.5 uguma joogay maxamed farmaajo waa nin hawiya waa nin beesha hawiya ugu fadhiya nimankan u s organizationka may garatay maaha ninaan wax idinka sheegahay shacbiyadeed hawiye u s organization criminalka waa nimanka beesha magaca idinla wadaagto ayuu maxamed farmaajo u yahay la hayste waa nin la haysta waa nin wiil u ah waa nin beel kursiga ugu fadhiya on 4.5 ugu fadhiya cunaqabateenta haddaad ka qaataan hubkaas oo hub cusub magaca soomaali lagu soo geliyo oo u s organizationka ciidamada ka amar qaatay halka beela ilaa iyo galmudug ilaa labada shabeelle ilaa iyo magaalada muqdisho uu hogaaminhayo odowaa gacanta ka saartaan dalkaa wixii ka yimaada u n o idinkaa mas-uulka u n o idinkaa mas-uulka idinkaa aabbii hooyo idin leedahay cunaqabateenta kama qaadi kartaan cunaqabateenta waxaad ka qaadi kartaan maalintaa chapter 7 iyo occupation naga saartaan maalintay ciidamo qaran isugu yimaadaan maalintay soomaali heshiiyaan maalintay soomaali walaaloobaan maalintay soomaali qabiil iyo reer hebel ka baxaan maalintaas ayaad cunaqabateenta ka qaadi kartaan waxaan la hadlahayaa unka waxaan la hadlahayaa qaramada midoobay waxaan la hadlahayaa international communitka cunaqabateenta kama qaadi kartaan nimankan u s da organization criminalka rooble hogaanka u yahay maxamedna la haystaa u yahay cunaqabateenta ay ku digrinayaan ma ka qaadi kartaan haddaad ka qaadaan idinkaa mas-uulka waxay geystaan idinkaa mas-uulka waxay dilaan idinkaa mas-uulka dadkay ku xasuuqaan idinkaa mas-uulka dadkay ku duulaan idinkaa mas-uulka cunaqabateen kama qaadi kartaan maxamed farmaajo wuxuu hogaamiyaa hal beel maxamed farmaajo askarta uu leeyahay waa soo dhisahayaa ciidamo qaran weeye waa ciidamo beelood waa hal beel uu hogaaminhayo horjoogo u yahay rooble fiigsane iyo uu hogaami u yahay nimankaa mucaaradka isku sheegahaya xalana deg ee jasiira degan uu xasan culusoo hogaaminhayo iyo maxay haytan odowaa waa niman ayaga ka amar qaata
وciidamadii dhufayska u qodanayay ee hubaysnaa uu soo tababaray maxamed farmaajo uu beenta idin sheegay ee hubaysnaa weeye ciidamadu idin leeyahay maxayd cunqabateenta ha looga qaado dalka soomaaliya dadka hallaayaana gobollada ha ku duulaane qabiilada ha ku duulaane gobolladii oo dhan ha gubaane maalinba dagaal ha ku jiraane waa ciidamadaa weeye ciidamadu idin leeyahay cunqabateenta ha looga qaado idinkaa mas-uulka haddaad cunqabateenta ka qaataan UN-ka taasi waa mid waxay ku hadaaqahayaan amison baa la saarhayaa amison yaa lagu bedelahayaa ninka beerta la fadhiya neefka meesha la fadhiya ee magacay la wadaagayna farmaajo ee lagu shaqaysto ee lagu shaqaysto ee u s organizationka u afduuban yahay qolka mugdiga ugu jiro roablana shaqaysanahay ciidamada amison haddii la saariyaa lagu bedelhayaa ciidama beeloodka u s c ka amar qaata u s c organization raggii dhufayska qodanahaya ka amar qaata ayaa loo dhiibahayaa miya ayagaa la hubeynhayaa miya ayagaa gobollada loo dirhayaa miya ayagaa dadka xasuuqahaya miya mataasa ma yeelayno haddaad amison saaraysaan maahan aniga inaan maxay ahaytan ka soo horjeedo aniga waxa weeye amison haddaad saaraysaan ma aragtay ciidamadan east africa laga keenay ciidamadan darsaanteenna kenya iyo jabuuti iyo etoobiya waa inaad naga celisaan waa inaad ka saartaan ciidamada east africa waa inaad ka saartaan waa inaad keentaan amison uu hogaaminahayo turkiga ciidamada turkiga iyo ciidamada pakistan oo muslimiina ay hogaaminahayaan waa inaad keentaan waa inaad ku soo bedeshaan masenarigan afrika laga keenay ee gabdhaha kufsanhaya ee dadka laynhaya ee annaga noo fadhiya ee cadowga soomaaliya ah ee darsaanteennaa dowladaha nagu heeraarsan yahay ee naxasuuqaya dalka waa inaad nooga saartaan dalka waa inaad nooga saartaan uno uno waa inaad nooga saartaan dalka waa inaad keentaan amison isku dhafan oy hogaaminhayaan oy talada siinahayaan ciidamada turkiga iyo ciidamada pakistan oy muslimiinta maadaama aan muslim nahay maadaamaan nahay dal muslina waa inaa amisonkaas keentaan ma garteen waxa weeye maxamed farmaajo iyo rooble cunqabateenna kama qaadi kartaan amisonkana waa inaa bedeshaan waa inaad masenariga noo keenteen wasaqdan masenariga ee maxaytan iskorisyada afrika ka soo daldasheen waa inaad dhulkooda ku celisaan waa inaad dhulkooda ku celisaan ee dhibaatada dalka soomaali ku haya ee diinteena dhibaata noogu haya ee gabdhaheena kufsanahaya ee diyaaradaha nagu xasuuqahaya ee naboobahaya ay kow ka tahay dalka kenya ay kow ka tahay jabuuti ciidamka noo fadhiya hiil walaal waa inaad ka saartaan dalka waa inaad ka saartaan dalka waa inaad nooga saartaan dalka nay garteen taas intaasaa leeyahay cunqabateentana kama qaadi kartaan maxamed waa lagu shaqayste maxamed waa maqaarsaar maxamed farmaajo waa la hayste may garte niman warlora ah oo u s c organization ayaa guriga ku haysta ayuu wiil u yahay 4.5 kursigii loogu fadhiyeyna uguma fadhiyo may gartay marka waxa weeye waa sheekadii xasan sheekh uu ku waashay cunqabateentana laga qaado cunqabateentana laga qaado cunqabateentana laga qaado lama qaadayo cunqabateen hub no waa ka soo horjeedaa waa diidanahay dalka haddaad rabtaan nabad inuu ku baraaro waxa weeye hal beel hub magac soomaali laguma soo siin karo cunqabateen ugama qaadi kartaan no taa waa diidi ma samayn kartaan haddaad ogolaataan idinkaa mas-uulkaa uno waxay geystaan oy dadka ku laayaan oo gobollada gubaan barkee maahan ciidamo federaal ah ciidamo maxayteen isku dhafan ciidamo qaran maahan waa ciidamo beelood asagana kama amar qaataan waxay ka amar qaataan u s c organizationka gruubka tuugada idinkaad wadataan ood xalana u fadhidaan ood gadaal ka taagan tihiin ood leedihiin doorashada booba
shaqaysta magaca soomaali baa lacagta ku wada cunaynaaye booba nay gartay ayay ka amar qaataan mahan ciidamo isku dhafan oo qabiil kasta ku jiro oo maxay ahayteen ciidamo maxay ahayteen ciidamo qaran ahayn waa ciidamo beelood waad aragteen shalayto meeshay ka dagaalamayeen gurceel waad aragteen galmudug dhibaataday ka wadaan waad aragteen magaalada muqdisho dhibaataday ka wadaan waad aragteen labada shabeelle dhibaataday ka wadaan waad aragteen hiiraan dhibaataday ka wadaan ma siin kartaan cunaqabateen kama qaadi kartaan no haddaad ka qaataan u n ka international community qaramada midoobay beesha caalamka idinkaa mas-uulka noqo idinka aab iyo hooya idin leedahay waa idiin sheegaan taasi waa mid bal soomaaliyey wuxuu yidhi cunaqabateenta hana laga qaado wuxuu yidhi waxaa la dagaalayna al-shabaab al-shabaabka yaa hubeeya al-shabaabka yaa lacag siiya al-shabaabka yaa ka dambeeya al-shabaabka yaa soo abuuray waa maraykanka iyo dowladaha yurubiyaanka maxamed farmaaji iyo roble fiigsani roble tuug macawis xire roble u a c organizationa waxa weeye xataa maysan oranin waxaan kula dagaalamaynaa xuduudyadaan geynaynaa ciidamada waxaan kula dagaalamaynaa kenya oo shacbiyadeenni laysay waxaan kula dagaalamaynaa hubka cadowgeyna maalin kasta shacabkayga laynahaya baan kula dagaalamayaa maysan oran maxamed farmaajana muu oranin kenya waa walaaladeen kenya waa walaaladeen ma garatay madaxuuna sekretari ahna oo ugaandheesna waa ceyrinayaa laakiin kenya waa walaaladeen baddeeni waa u ogolnahay dhulkeennina waan u ogolnahay al-shabaab baan kula dagaalayna waa been waa been waa khaa'in lagu shaqaysto la rabo intuu meesha fadhiyo in cunaqabateenta laga qaado u a c organizationna gobol kasta ku laayaan dadka gobol kastay laaya waqooyi galaan oy qabsadaan oy dadka ku laayaan hubka magac soomaalina lagu soo qaado hub khatarana la keeno may garatay waxa weeye waa diidnay annaga waa diidnay hubka tuugadaa nagu siisaan oo ay isku laaynahayaan u s organization argagixisada hubkaad siisaan gobollada hubkaad u qaybinaysaan dagaalka aan dhammaanina gelinaysaan is n f kaas waa nagu filay kaa is n f kaasaad nagu disheen markay waxaad tiraahdeen hubkii cunaqabateen baa idinkagu haynaa stiil hubkii way isku laynahayaan xaggee laga keenaa kambaniyadiinii baa soo geliya idinkaa ka dambeeya maraykan iyo yurub baa ka dambeeya hubka laysku laynahaya hubka lagu duulahaya hubka maxamed farmaajo dhufayska loogu qadanaya xaggee laga keenaa waa kambaniyadoodii wax cunaqabateen naga saaran tahay ma jirto hubka culus baa loo baahan yahay soomaaliya lagu gubi lahaa ee u s organizationa hogaanka u yahay xasan sheikh iyo roble fiigsani iyo gruubkii aydii dadka xasuuqay ee jenosaad geystay inay shacbiyadda soomaaliyeed ilaa waqooyi ilaa iyo soomaaliya koonfureed inay dadka ku laayaanay ku afduubtaan no cunaqabateen lama qaadayo adeer cid idinka yeelaysa ma jirto gobol kastoo soomaali ah idinka yeelaysa ma jirto in la hubeeyo markay waxaad tihiin ciidamo beelood ciidamo beelood meel aad ka talaysaan maleh goboladiinni baad isku cunaysaan idinkiibaa argagixiso u kala jaban idinkiibaa dagaal joogta idiin yaalla idinkiibaa qabrigii iyo isbitaalkii dhaawacii lagu gurunaya adeer noo waa diidna annaga mas-uul u n ka mas-uulka beesha caalamka mas-uulka international ba mas-uulka adduunweynaha mas-uulka dowladaha galbeedka mas-uulka maraykan iyo yurubiyaanka mas-uulka haddaad cunaqabateenta ka qaataan dalka soomaaliya ilaa chapter seven iyo occupation aan ka baxayno cunaqabateenta hubka waa inuu saarnaadaa waa inuu saarnaadaa ilaa chapter seven iyo occupation ka baxayno anagliseed taasi waa meeshaas waxaan halkan ka hadlahayaa khadiijo diiriye islaanta khadiijo diiri la yidhaahdo ay shalayto dadka laynaysay assassinationka dadku laynaysay argagixisada la shaqaynaysay gacanyaraha maxamed farmaajo ahayd bilqan gacanyaraha u ahayd faad yaasin gacanyaraha u ahayd dadka laynaysay waxa weeye eedo kursigan boqortooyo maaha 21 years aad haysay
ونوان ياريس أياد هيستي قبيل كيحر وقبيل صوماليات كرسيقة ويكول الليين أدق اسكن مليهيتي قابت بارلين اللي يرهدو وحاق إنه كل صور الله تعالى inkasto aan ogahay situuganima iyo lacag iyo corruption in xil dibaanada lagu keeno aysan ahayn xil dibaano halaal ku yimaaday xayn nigartay waxa weeye way kula tartamaysa kursigana yada kula leh yes ala kaagina waadacay boqortooyo maaha no more yahar wa qabiil soomaaliyad xaq been ugu leeyeen kursigana kula loo dhamaan بارلين محمود بن ايا اسكال سرطكان ايد باي باي وحاق درو هادو كوسيو نيكا للي هاي هرشاب ايلا جوغا ايلا للي هاي محايا هاي تان ايشان نيكا هرشاب ايلا هايستا هادو كوسيو وحاق درو وحاق درو كورسيغا بقرتويا ماها بارلين با اسكال بارلين با لسين هيا باشي يحارا كورا ترتميسا waxaa leeyahay marka Baarliin gabadha Soomaaliyeed ee Baarliin ah anuu waa ku garab taaganahay waa kuugu hanbalyeynaya kursigaasna aad xaq ku leh beesha iyo xarbaan xaq ku leh islaamtan Soomaali way dhibtay argagixisay la shaqaysaa dad badan way leysay dad badan way baabisay dhibaatay dalka ku haysaa may gartay way laga wareejiyaa reer abtiyo reer abtiyo shalay ninkaa dishay ood qarxiisi ka dambaysay ood ogeed oo asagoo meyda aad ka qaaday magaalada Muqdisho ee yariiso soo abtiga maahayn asagoo meyda oo reerka abtiga ah oo beeshi abgaala oo dhiiggooda duudsiinaysay oo wiilkoodii meydaha aad qadar u qaatay ood beenta u sheegaysay oo diladiisa qayb weyn ka qaadatay oo qarxiisa qayb weyn ka qaatay oo assassination qayb ka qaatay na kursiga muusoo koreysid na abti hadda jeceshahay oo ree abtigaa jeceshahay oo ree abtigaa aad indhaha ka jeceshahay nin abtigaa oo la dilay meedkiisii dhiiggiisii maduudsiiseen khadiija tiiriyey maduudsiiseen reer abtigaana beer uma sheegteen mana khiyaanteen aan xaqiiqdan ka hadlaa wixii jiraan kuu sheega noo reer abti kursigaa waxa iskale beesha yahay qabiilka aad sheeganaysaa iska leh ayagaan xaq ku leh ayagaana maanta ku fariisanahaya daas nf waa kaaga dhamaat no boqortooyo waa xaqa siday u tahay waa xaqa siday u tahay xaqa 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 baarliin baa iska leh gabadha kaa yar kaa qurux badan kaa tacliisan ee qabiilka yaxara ee kula loolamaysa ee kula kartida ah ee sharafta leh ayadaan garab taagan ayadaana kursiga iskale ayadaana kursiga kaala wareegaysa ayadaana garab taagan maxay khadiija diiriye islaanta isku sheegaysa ee marba wajiga saas kalarka dhiiguma biyaa dhiiguma biyaa dhiiguma biyaa shalayna ku haysay roob la raacay webiga badda markuu kula degahayo yaa ma inuu kugu muquuntaa sugaysaa mise waad isbadbaadinaysaa waad ka baxaysaa roob la raacay rooble rooble shalayna futada u ruxaysay maxaaba farmaaje oo nugu af laga hadaynaysay oo shacabiyadda soomaalida ku af laga hadaynaysay ood wax ku boobaysay oo dhacaysay wax adoo non education ah adoo non education ah waxba aad soo baran nigartay ninkii hore kula tartamayay beesha iyo xarm ninkii hore beesha iyo xarm kula tartamayayn yaa ina adiga dishayna way soo gaartay assassination ku dishay khadiija yaa khadiija diiriyay adiga ina dishay way soo gaartay assassination ina ku dishay ninkii iyo xarka ahaa ee kula tartamayay ee ina adeerka ahaa ee soomaaliga ahaa adaa dilay gacantaada ku maqay argagixisaad u dirtay gacan ku dhiigle gacan ku dhiiglaa tahay waxaan leeyahay gabadha Baarliin waxaan leeyahay Baarliin maxamuud maxamuud bin waxaan ku leeyahay bisinka qabso islaamtan waa sixirtooy sixirey caloosha ku wadataa assassinationkay ku dheer tahay ku xeel dheer tahay is ilaali bisinka qabso sixirkeeda ka cuuda bilayso shaydaamadeed ka cuuda bilayso gabadha hadday dhimato oy dharag u dhimato khadiija diiriyaa dishi anu warkaa sheega waa soo baxaan gabadhaas hadday dhimato oo dad kale dilaan khadiija diiriya ka dambaysa assassinationka soomaaliya i maqla warkaan sheega waa soo baxaan Baarliin maxamuud bin hadday dharag u dhimato ama cunto sun loogu daro
اما داد كلا الدلان وهكذا بيس خديجة ديرية خديجة ديرية كذا بيس وركيق وصوب حيا وحان شيغن وصوب حيا وحان كلية هاي قبري بارليني اسئلالي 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 فيتيك نو امتدى عوني ستك فيتيك نو ما قرتي اسئلالي واردية قبصو سحر كيدا كعود بالليسو حرسية دا علاشي يوكو حيرين سحركا حرسية دا سحركا علاشي يوكو حيرين إلهي ما تقانو إسلام إلهي تقانا ماها إسلام شرف لماها صومالي نفتي أوكي أنتي ما قرت خاتيان باكا تاقن هاي إيدا نضاف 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 ريابتيقا شرف ميشد صومالي نما شرف ميشد مالي بنكاد بري روتي قلت نوقي سيد بفتاد أروح دا إيدا نضاف أنا وكاسي هرتيدا وكاسي هرتيدا بارلين أنا سيبوت كريس سنحي قبطنا صوماليات إيش محيطة يحر شيئا نيسو إيه قبيل كي يحر كسو جيدو إيه قبيل كي أدي أشيئا نيسو أو تكو وصخيسي أو وصخيسي أو محيطة كربشي كسو قشد أو لأكت إيبتي أو تندسرعات كسو قشد أو سحر كسو قشد أو قشي كسو قشد أو بيمت كسو قشد أي إيمان تكوكو هاي ستاي إيه داد كيسو إتكو كيري كرتبالي كرب تاجناي بارلين بين كرب تاجناي نلا بقولي بارليني أنا عيد عبد الله فرماتة أي كو تاجن كرسي يحر أرايس كله أرايس كله أما قف كرو يحر أرايس كله كرسي جا خدي شيء كمرة بقرتو يوم معه أنا وركي وعد يا خدي شوي فخ ليسي أبقالنا أبقالنا هادي ربت كويهين شرفتي أبقال كاوايا صومالي كام هيريسو أبقال شرفتي كاوايا صومالي كام هيريان يريسو يريسو دلكيسي أبتقى أبوها أبتقى أبوها قبرق اللحوت كأبها بغي بيقيسي هذا دوتسي ميت كيسي هذا بيان قدركو جي مي قرتي أبتي أبتي شرفتي شيل كاوين ما أنت كامي هلايب وحبا أكو عالول أكو عالول دلوحسن وحبا أكو عالول دلوحسن نقاتي نيك هرشاب الله هيان وحان لاي حي نيك هرشاب الله هرشاب الله هيستر وحان لاي حي مقع إيسي سوقر ورين مقع إيسي سوقر نيك هرشاب الله مقع إيسي سوقر ورمقع إيسي واي اللاوي سوقر نيك هرشاب الله هيستر وحان كوشيك على قود لاوي على جود لاو كرسي جاس بقرتوية ما هي حرتا على جود لاو وين إسلام تا تلك سومالي كقبتا بري عادي جاي كوسو شيء سريسة على جود لاو بارلين محمود بين قعنت كسر هي عادي قف كلو يحرا سو استاج السي لكن إسلام تا بري عادي كتو جريسة ودادي يريسة ومرسيسة يكون مرسينين وحلي على جود لاو أتم تقانو شرف مرهن محيشاتو إلهي ما تقانو سحر يقورن يتوغن ما يباب يا أخلاق فمو يا تعلين ترو يا جاهل نمو يا تقن حمو أي إسكو درسة خديجة خديجة ديرية ما قرت إيه دو وقتك عيقوا عدم ماهري بقرتويا ما كرسيا نوك بقرتويا بيشي يحربا إسكالة بيشي يحربا رقولا درتا ميسو وأن تقاي الساعة لا تقول هيا وتقاي الساعة سحر كاقنا وابربوريا ما أنت أدور شد جلس إن سحر كاي وابربورين هيا وابربور إيش سحر كاها جابت نارك هدي ودي مترى خدي تدير يا دي شيء هدي متصل لا قدرنا خدي تدير يا دي شيء هدي تطلع سوق كريسترا خدي تدير يا دي شيء إسلالي إلى هكو إلى ريال لي بارليني إسلالي إلى هكو إلى ريال لي هاي بركة قف عن جعل هاي أجرب كاها تاجد مدينة مدينة برسونال أي أجرب كاجة تاجن ما ده هيك دش يصير سارم تا مدينة برسونال وهي أبا إلا شقة يبا وكأرسلة وصوحة سوستا سومال أهلين مركب حوي قف عن جعل هاي أي أجرب كاجة تاجن مدينة برسونال ها ما قرتي مركب وح كلها هاي إسلالية قبل ده هلا إلاليو قبل ده هلا إلاليو ديك بيمي عقل قلو قل قلو ديك بيمي عقل قلو ديك بيمي خاتي أنا ما كأي استعجلي يا هر ما ذكر يا كذا شيء يا هر ما كذا يا ما وجوه
بقلال بين ليهين دتك متعلسن بين ليهين دتك شرف بدن بين ليهين دتك اخلاق بدن بين ليهين دت شرف لبين ليهين دت بني ادم نمد كوينته ليهين دتك قروح بدن بين ليهين برك خدي تديري جود باي عليكم السلام ورحمه الله وبركاته تاواتي قضية تيري طلبات وعن ربينا كان محمد فرماتش وكسو قبل قبل يا محمد فرماتش ويلك قولك كوتشيرو وحان هو قاي هو يدا اينا سو عيريسي او اسكا سو تورتي اسكا سو فوغيسي نولاشي يدا اينا سو فوغيسي اينا تكو سو فوغيسي مقالة اللي يراهدو عدانا oo degada marsan marsan ilaa 60 km u jirta meekart ilaa yah ha marsan ha adana inaad ku soo fogaaysay meedkeedii halka ku dhimato iska soo tuurtay halka ku dacdaran tahay ku rafaadsan tahay iska soo fogaaysay waxaan ku leeyahay hooyada dhulkiyada ku soo celi dhulkay sintiisanka ka ahayd ku soo celi Canada baasaboorka sintiisanka ay ku haysatay negart ku soo celi dalkeedii Canada ku soo celi labada lugoodna way ka fariisatay indhahana wax kama aragto sariir bayna ku ururtay adaana magaalada la yiraahdeen ku rafaadsantay hooyada ku tuurtay inay halkaa ku dhimataanad ugu tuurtay shacabiyad inaad been ugu sheegto tiraahda hooyaday waa keer kareeya ood been u sheegtid ya ile beenalow la bartay baatee kelmad xalaala ma lihiri ma taqaanide ood ku tuurtay wiilashaad iska soo talxiishay labadii kula dhashay labadii hooyadaa dhashay ku soo talxiishay islaantaadi sayna bilqadna iska soo tuurtay hooyadaa ka soo tuurtay ku hayn weyd hooyadaa shale markay xoog galahaydna ilmaha guriga kuu korinaysay lacagta ceyrtani aad morkeejka ku baxsanaysay waxaan ku leeyahay maxamed farmaajo hooyadaa ku soo celi dhulkay siinyarka ka tahay kenediyaaga ku soo celi magaalada adaana oo dhul xeebeedka ah oo kule maxay ahaateen dekada kule ee koonfur maxay ahaateen koonfur turkiya ku taala ee lixdanka kilomitir u jirta degada la yiraahdo maxay ahayteen mersin ee adaana ku taalla ma gartay waxaan ku leeyahay hooyadaa ku soo celi dhulka ay sintiisanka ku tahay senior citizen kanidiyaanka waa inaa ku soo celisaa wiilasha walaaladaas ka soo talxiishay hooyadaa dhashay iska soo talxiishay ee adaana degan xasan iyo axmed waxaan leeyahay xasanow waa kula talinhayaa caruur baad ku haysataa meesha xaas baa kuu jooga nafsadaan meelay gaaraysa ma ogid waardiyaad maxamed waardiyaysaan oo adaana ku waardiyaysaan waqtiyuu kaaga dhumin ilmahaaga sharci u xareyso waxbarasho keenso kenida sharci kenidiyan baa leedahay ilmahaaga sharci u xareyso kaala kenida nolol ugu samayso waa lagu dhaamaa waa lagu dhaamaa waardiyaad sugaysid maxamed farmaajo iska kii soo talxiilay iyo gurigii jasiiro ku yaalo niliga soo ceeriya bilqal idinku dul kiraysatay saynab idinku dul kiraysatay ee niliga soo ceeriya labadiina waa lagu dhaamaa waa ku ogahay waxaa ku nooshahay waa ku ogahay nolol inaada meesha ku haysan waa ku ogahay inuu iska kiin soo talxiilo iska kiin soo fogeeyey waa ku ogahay hooyada inay kugu dacdacraysan tahay dhaqaale la-aan dhaqaale la-aan inaad ku dacdacraysan tihiin waan ogahay adaana waxaan ku leeyahay ilmahaaga sharci u soomeey yar yarka kula jooga ma garta ood keeya kasoo kaxaysatay ma garta magaalada adaana aad degantihiin kenada sharci ugu xarayso kenada keenso waxbarasho u samayso mustaqbil u samayso nafsadaan meelay gaaris alla og ninkaan iska kiinsoo talxiilayna ka tashada kan kaleetana axmed farmaajana waxaan ku leeyahay xaaskaagii laba sanaad ka maqan tahay uu imow caruurtaadiiyo xaaskaagii ilmahaagii baa ku sugaayo kenada tager uu imow xaaskaagii noloshaadii samayso kasoo tag adaana ha suginina waardiye inaa u noqotaan tuugaan xamar xamar maxay tahay baabiyey tuugaan la haystaa ee magaca farmaajana la sheegtaa ee uska ga ah ma gart ee la haystaa
ee jikada ku jira u a c u shaqaynaya u a c wiilka u ah ha waqti ha isaga dhuminine dhulkiina kusoo laabta hooyadiina soo kaxeeya keena waddankay sharciga ku leedahay sintiisan kanidiyaanka ay ku leedahay keena waddankii lagu keergaraynahaya kanada ku soo celiya gurigeedii dowladda waa u furan yahay ku soo celiya gurigii dowladda way haysataay ku soo celiya kanada taladaasaa idin leeyahay waxaa weeye soomaaliya marka sababtu ugu tuuraa idin sheega sababtu u diidan yahaan idin sheega in maxay ahayteen kanada islaantaanu kusoo tuuro kanadiyaanka waxay leeyihiin hooyada waa inaad si bood garaysataa waa inaad guri special u samaysaa waa inaad qof isbeshalo keergaraya u qabataa waa inaad qarash ka bixisaa qarashkuu diidan yahay hooyadiis u ka bixinahayo sababtaa weeye wuxuu isaga soo tuuray adaana inay ku dhimato halkaa ku aaso hooyadii buu diidan yahay qarashka kanada uu ku bixin lahaa inuu hooyadii masruufo inuu hooyadii daryeelo inuu hooyadii dhaqaalaysto inuu guri isbeshala geeyo inuu hooyadii caawimo ayuu diidan yahay hooyadii inuu wax taro sababta awadeed weeye wuxuu ugu soo tuuray adaana magaalada adaana ee turku ku yaalla sababta weeye wuxuu hooyadii ugu soo tuuray adaana inuu hooyadii wax siiyuu diidan yahay inuu hooyadii dhaqaaleeyuu diidan yahay inuu hooyadii wax u qabtuu diidan yahay wuxuu rabaa halkaas maxay tahay turkiga magaalada adaana oy ku rafaadsan tahay oy ku tacdaran tahay oy ku dhiban tahay oo keer ku haysanin halkaa inay ku dhimato markaa uu yidhaahdo hooyaday halkaasaan ku hayay way dhimatay allah u naxariisto turkigay ku dhimatay saasuu ka doorbiday inuu idinkala been idiin sheego hooyaday baan keer karaynahay nigartay laakiin waxaan leeyahay shacbiyadday maqlaysaa haddaad mooday maxaa ma farmaajow ya aniga waxaan ku leeyahay hooyadaa waa sintiisan kanadiyaana shacbiyadda soomaaliyeed oo reer kanadana way maqlahayaan dowladda kanadana way maqlaysaa may maqlaysaa waxa weeye waa inay shacbiyadda soomaaliyeed ee kanada joogaan waa inay dowladda kanada kuu sheegaan waa in islaanta lagaa soo kaxayaad ku tuurtay magaalada adaana waa in ma lagugu dabagalaa lagugu dacweeyaa islaanta inay ku dhiban tahay ku tacdaran tahay magaalada adaana inaysan dhaqaalo ku haysan inay abuse ku haysato inay ku dhiban tahay in rafaad meesha ay ugu jirto rafaad inay ku nooshahay waa in loo sheegaa dowladda kanada soomaalida joogto shacbiyadda soomaaliyeed waa inay dowladda kenya u sheegaan haddaada keenin dowladda kanada kusoo celin kanada kusoo celin hooyada kanada haddaada ku soo celin shacbiyadda soomaaliyeed ayaa la hadlaysa dowladda kanada waana laguu sheegayaa hooyada inay ku rafaadsan tahay magaalada la yidhaahda adaana inay ku dhiban tahay magaalada adaana inay ku tacdaran tahay magaalada adaana shacbiyadda soomaaliyeed ayaa la qaybsanaysa madax prime ministerka trudow in laguu sheego riboot lagaa bixiyo hooyada magaalada adaana inay dhib ku qabto inay ku tacdaran tahay inay ku rafaadsan tahay inay dhibaato ku hayso in nolol xumo ku hayso inaad iska soo tuurtay inaad ku soo tuurtay magaaladaas shacbiyadda soomaaliyeed ayaa u sheegaysa dowladda kanada ayaa la qaybsanaysa dowladda kanada haddaada ku soo celinin dalkii ay sintiisinka ka haysatay dowladda kanada waa ogahay waxaa meesha ugu haysid waa ogahay waxaa isaga soo tuurtay waa ogahay waxa isaga soo fogaysay waa ogahay waxaad meesha rabtay inay ku dhimato inaad ku haysid waa kula socdaa waa kula socdaa ninkaasaad waxaa ka sugaysaan marka inuu hooyo soomaaliyeed iyo ilmo soomaaliyeed iyo dano soomaaliyeed iyo dal soomaaliyeed inuu u naxo wax u qabto ninkaasaad ka sugaysaan hooyadiis ka soo fogeeyay kuna dacdaran kuna rafaadsan kuna dhibaataysan magaalada la yidhaahda adaana ay ku soo fogeeyeen asagiyo naagtiisii layska soo tuuray markay sariirku ururtay indhihiina ka fariisatay maanta waad ogtihiin qof weyn oo duqoobay oo lugihii ka fariistay oo indhihii waxba ka arkaynin oo sariirku ururay inuu isku bedelahayo caruuro camal wuu u baahan yahay wax keer gareeya wuu u baahan yahay wax dhaqaaleeya wuu u baahan yahay wax maxay sariirta korkeeda ku dhaqaaleeya ku dayacdira ku nadiifiya ku hagaajiya wuxuu u soo tuuray hooyadiis inuusan qarash gelin hooyadiis inuusan lacag ka bixin hooyadiis inuusan keergaraynin hooyadiis inuusan gacanta ku qaban in dowladda kanada la xisaabtanto sababtaaba u diidahayaa inuu kanada abarta u keeno taas wey taas weeye taa weeye wallaahi xaqiiqdaa idin sheegaya anu rugtaad igu imaanaysaan xaqiiqdaan idin sheegahaya
may garteen waxaan leeyahay marka soomaaliyay waxay maxamed farmaajo iyo saynab cabdimacali ku arkeen magaalada adaane la yidhaahdo soo arka taga magaaladaas way indhindheeyeen waa magaaladay rabaan inay soo degi doonaan waa magaaladay rabaan inay ku noolaadaan waa magaaladay rabaan inay usoo socdaan waa magaalo xeebeed u dhowdahay degad u dhowdahay magaceeda liyada mersin oo 60 kilomitir u jirta magaalada iyo degada 60 kilomitir isku jiraan marka taga magaaladaas waxay ku arkeen ya ma lacagtii waddankii ka soo dhaceen bay soo gashan doonaan ma garanahayo waa inaad tagtaan oo magaaladaas soo aragtaan waxay ku arkeen waxayna ku arkeen waa inaad aragtaan oo soo aragtaan may garteen marka waxaan idin leeyahay aniga runbaa idiin sheegahaya xaqiiqdaa idin kala hadlahaya waxaan leeyahay maxay ahayteen oon fariin u farahaya maxay ahayteen maxay ahayteen UN-ka waxa weeye waxaan idin leeyahay sharcigiina wax ka bedela waxaan idin leeyahay dowladaha galbeedka burburinta aad ku haysaan dowladaha kaleeto ka daaya sharcigiina UN-kana wax ka bedela annagana ma khiyaami kartaan buuggii sharciga aad u soo samaysateen chapter 7 iyo occupation sharciyadaa soo degsateen kulli waa haystaa marka waxaan idin leeyahay waa inaa wax ka bedeshaan waxaan idin leeyahay cunaqabateenta hubka kama qaadi kartaan ilaan chapter 7 iyo occupation ka baxayno may gartay ciidamada amisoonkana waa inaad ciidamada misinariga africa nooga keenteen waa inaad naga bedeshaan waa inaad ku soo bedeshaan ciidamo ay hogaaminahayaan turkiga iyo bakistan dalka bakistan oo isku dhafan waa inaad keentaan amison may garteen hubkan ay dadka isku laynahayaan argagixisadan ood hubaynaysaan ood ka dambaysaan ka daaya hubka ka daaya hubka may gartay dowladda kenyana kenyana waa inay dalka nooga baxdaa kenyana waa inay dalka nooga baxdaa kenya dalka waa inay nooga baxdaa soomaaliyay jihaada reer jubbaland oo jihaada kenya iska saara kenya iska saara anugtaraa idiin sheegaya reer gedo iyo reer jubbaland kenya iyo axmed madoobe xuluufada uu wato TPLF-ka iska saara haddaad caaqibo leedihiin haddii kalena gumaysiga kenya ku jira garateen waxa weeye anigu intaasaan idin leeyahay waxaan idiin sheegahayaa ninkaad meesha fadhiyana doorashahaa sugina doorasho xor iyo xalaala maahan waa doorasho tuuga ah waa doorasho afduubah waa doorasho hal jabhad oo UAC la yidhaahdo la yiri afduubta magaca soomaali ku afduubta waa idin ognahay UN oo waydin ognahay qaramada midoobe waydin ognahay UAC organization ragga xaalana fadhiya US organization dalka soomaaliya ma hogaamiya waa hal beel shacbiyadooda xitaa ma ogolo in maxay ahayteen kursiga loo dhiibo qof iyo cod voodka xitaa shacbiyadooda ma ogolo marka nimankan jabhadaha idinkaa dabada ka wada waxaan idin leeyahay marka UN-ka waxaan idin leeyahay annaga UAC organization horjoogyadooda ha u afduubina doorashadan doorasho xalaala maahan doorasho afduuba weeye rooblana doorasho ma keenahayo waa UAC halkaasuu fadhiyaa halkaasuu ka hadlayaa halkaasuu dad maxayten dooranhayaa wasiiro been dooranhayaa doorasho ma imaanayse waxaan idin leeyahay doorashadii xaliimiyaray ku celiya shacabka soomaaliya dowlad goboleedyadana doorashadoodii gacanta u geliya qofkay rabaan ayaga ha doortaan waa haddaad maxaytay rabtaan sharciga idinka aad ku dhaqantaan inaad soomaali kula dhaqantaan afkiinna iyo calooshiinna hays lahaadaan dowladaha galbeedka ee dimuqraatiga ka hadlahaya ee iska dhigaaya dimuqraati inay u socdaan dalalkiinana dimuqraati baad ku dhaqaysaan annaguna tuugo kirivinala oo idinka idiin shaqeeya oo dad soo dilay oo jenesaa shubid oo jabhadaa ayaad leedihiin afduubta
doorasho selection ah oo boob ah sameeya. Annaga waa idinka diidnay doorashadii qof iyo cod ku celiya. Roob la doorasho ma keenayo, maxaa ma farmaajo qolkaasi ku jiraya? Waa maqaar saar. waxaan idin leeyahay doorashadii xaliimiyaray ku celiya, doorashadii xaliimiyaray ku celiya. waxaan leeyahay soomaaliya qeyr baa idinkaga tegey, guul iyo goobin maa idinkaga tegey. waxaad ogaataan annaga dowladaha galbeedka inayna burburiyeen, waxaad ogaataan dhibkan 30 sano ayaga inaynu ku hayaan, waxaad ogaataan ma gartay waddan kasta inay saa u burburiyaan, waxaad ogaataan kenya oo naxasuuqaysa inay gacmaha noo qabteen ayaga ka dambeeyaan, waxaad ogaataan khayraadkeenna kenya laleeyahay 50% inay ayaga daldalanahayaan oy kenya tahay maqaar saar. kenya tahay maqaar saar may gartay, ayagaa daldalanayo raba inay boobaan may gartay. marka ani waxaa idin leeyahay soomaaliya ay feejignaada, qabiilkan liiga faa'iidaystiyo qurunka isku haysataan, soomaalinimo u istaaga khayraadkeennana ilaashta. arrintaasaa idin leeyahay. waqooyii koonfur soomaalinimo u istaaga, sidii etoobiya calanan liigu kala saarsaaray dad kala qoomiyada, kala diina, kala af ah. hal af baanu nahay, hal diin baynu leenahay. etoobiya ma nihiin annaga, soomaali baana la yidhaahdaa may garteen. marka ani waxaa idin leeyahay soomaaliyay dantiina garta, qabyaaladana ka weynaada, khayraadkiinana ilaashta. maxay ay tahay nana jihaada gumaysiga, gumaysiga idin haysta waana la haystaay, gumaysiga la jihaada, gumaysiga la jihaada, gumaysiga la jihaada may garte. anu saasaan idin leeyahay, nin jeclaysigana iska daaya, nin jeclaysigana iska daaya. wasak weeye maxamed farmaajo, waxa la shaqeeya waa stupid weeye, waxa la shaqeeya USC organization buu wiil u yahay. waa maqaar saar, waa khaa'imiin, waa khaa'in waddan kulligood waa isku wada mid. magaciisii baa hadda la rabaa in lagu shaqaysto, magaciisii baa la rabaa hub magaca soomaali in lagu soo gashto, magaciisii baa la rabaa adduunka inay ku qabsadaan, gobollada dhan inay ku qabsadaano hubkii uu ka qaado maxay ahayteen cunaqabateenta. amison baana laga saarahayaa, yaa la keenayaa ma ciidan beeloodka shalaka dhufayska ku qodanayaa rabta inaad kusoo fasaxdad hubna siisid. idkaa yeelaysa male, idkaa yeelaysa male maxamed farmaajo, idkaa yeelaysa male. shalay baa hubkii gacanta ka baxay, dowladdiisiyaad baraa hubkii culuslaa gacanta uga baxeen, oo qarankii lagu burburiyey, oo shacbiyaddii lagu xasuuqay, oo gabdhihii lagu kufsaday, oo dadkii lagu qaxiyey. qaxid labaad soomaali ma gelayso, no way maxamed farmaajo. waa kaa diidnaa annaga, waa kaa diidnay nigar. waqooyiba, waqooyi maxaan uga baxayaa? waqooyi waa soomaali, waqooyi soomaali bay ka tirsan tahay. laba reer baa taaga soomaali baan ku hayna, habar jecel iyo habar awal. waqooyina kama midna habar jecel iyo habar awal, qabiilo badan baa degan, waana wada soomaali. calankii baa wada suran, cid aqbalaysa male, cid agsabti garaynaysa male, durbaan been bay tumarhayaan, cid yeelaysana ma jirto. dowladna maahan, anaa idiin sheegaye, dowlad goboleed weeye. muuse biixi dowlad goboleed oo laba qabiil keliya hogaamisa weeye, waa habar jecel iyo habar awal bes. hanuga baxaya waa soomaaliya, yaa been loo sheegahayaa? ma marqaankii maalintii baa noo keenay dadka habeenkii bay maxay tahay riyoodaane, mariyadii maalintaa noo keenaysaa marqaanka? ahaa no, sheeke marqaan ma taagna. soomaali waa mid, waqooyi ama koonfur soomaali waa mid. waryaa waa idin kasii tegay, khayr baa idinkaga tegay, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo aa idinkaga tegay. sidaa iyo nabadgelyo iyo noolo kulantee may garteen. maxamed farmaajow kale waa kula teliyey, hooyadaa dalka keeda kusoo celi, waddankeedii kusoo celi, waddankeedii kusoo celi. shacbiyadda kanadiyaankana way maqlaan, turudana waa loo sheegayaa inay ku dayacan tahay magaalada adaana, inaa kusoo tuurtay magaalada adaana, inay ku rafaadsan tahay magaalada adaana. nin garatay meedkeeda in halkaa in lagu aaso ayaa raadinaysaa. markaana waxaan ku leeyahay shacbiyadda kanadiyaankana way maqlahayaan, ayagaana u sheegi doona prime ministerka hooyadaas sariirta ku ururtay ee ku dacdaran magaalada adaana, ee sintiisinka kanadiyaanka ah ee ku rafaadsan. ya ayagaa la xiriiri doona insha allah prime ministerka kanadiyaanka ah. nay garatay, waxa weeye iska soo celi, kanada kusoo celi.
وضن بي باسبور كويسة تاه كسو عيلي كريدا يا سيد الله خير بعدك تقولي وقبل نمو سيدا ينبت قريب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته